su'aalaha ayaan panelkan furayaa. Dadku aad iyo aad bay u badan yihiin, runtii waxay haatan kor dhaafeen ilaa 2500 oo qof bay kor dhaafeen, oo ilaa 2000 waxay ku dhow yihiin 600 oo qof bayna daawanaya ina dhegeysanaya. Marka waxaan rabaa in aan ka codsado dhegeystayaasha, qof walba 30 second buu haystaa, commentina ma ogolin maanta, wax commentina ma ogolin, waa comment ila comment gare, comment halka bay taallaa, panelistiga buuxa. Sidaa daraadeed qof walba su'aal baan u ogolahay, su'aal keliya oo toos loo gelayo, weliba hadduu qofku weydiinayo u magacaabana wuu maaragtay wuu samayn karaa. Haddii uu panelka dhex dhigana waa suuri anaa qof siinaya. Marka waxaan ugu horeysiinaya Sadiiq oo in badan gacanta u taagnay. Sadiiq soo dhawow, kadib waxaa kugu xigta Qaali Faarax. Dabadeedna waxaan isku dayaa inaan gabdhahana xuquuqdooda siiyo runtii mar walba. Marka waxaan isku dayaa 50-50 panel inuu noqdo mar walba questionskan ka hadlaya. Soo dhawow Suleyman, waa dhowahay, waa idin salaamay adiga iyo Sheikh Cabdi Xirsi iyo Honorable Faarax Maalim iyo qareenka Nasir Loo iyo Professor Cabdiwahaab iyo dhammaan walaalaha ku jiro. Su'aasheeda waa kooban tahay. Horta wixii commentaa si fiican baa loo fafaahiyey. Waxaan weydiinayaa su'aasheeda Honorable Faarax Maalim. Su'aasheedana waxay salka ku haysaa nationality law. Macnuhu wuxuu yahay Professor Honorable Faarax Maalim hore wuxuu soo dhigay Somalian iyo Somali in lakala saaro. Aniga si saxan u arkaa, laakiin runtaas qaraar sidee loo geliyaa qofka maaragtay Soomaaliga ah oo rabo intuu meel kale ka yimaado caruurtiisa ay halkaas u joogaan haddana uu dalkii qaso, sidee runtaas loo aqbalsiiyaa looguna dhaqansiiyaa? Waa maasan tahay. Faarax, ku soo Faarax kuma jiro, laakiin su'aashaas maadaama markii horeysay baa uu dooda keenay Axmed Naasir aan siino. Axmed, su'aashaas ka jawaab. I think waa su'aal meesha ku jirta. Adduunka oo dhan horta waxaa la leeyahay sharci jinsiyad ayaa leh. Soomaali waa dalka kali oo nin kasta iska imaan kara, dibadu ka imaan kara, ama Ethiopia ka imaada, ama Soomaaliya ka imaada, ama Yurub ka imaada asagoo baspoor laba oo dowladda siyaasadeeda ka qayb geli kara. Kabacd maaha rocket science, maaha waa in la dhahaa nin kasta wuu yeelan karaa, wuu qaadan karaa jinsiyad Soomaaliya, laakiin hadduu jinsiyad labaad ama saddexaad uu qaba waa inuu ka tanaasulaa. Dalalka badan register waxa la dhahaa lahagaajiya of nationality, waa inaad sheegtid meeqa jinsiyad aa leedahay, haddaa rabtid inaad ka qayb gashid kabacdi siyaasadda dalka, jinsiyooyinkaasoo dhan waa inaad ka tanaasushid oo dhaadid ani waan ka baxay waxaas, hal jinsiyad aan leeyahay, hal ii ogolaada siyaasadda dalka inaan ka qayb galo. Because waxaa la diidaa nin oo mataqaana dowlooyin kale leeyihiin. For example, Ingiriiska ka imaaday wasiirka difaaca lagaa dhigay, masafaarada maalin kasta ku tegeysaa, ilaa waxaa taa nin oo safiirku way ogtahay mataqaana inaad baasboor Ingiriiska haysatid. So ma Soomaaliya u shaqeynaysaa mise Ingiriiska u shaqeynaysaa? Dhibaatada Soomaaliya maanta haysata, taas waa very critical issue. So waa sharci oo nationality in la hagaajiyo muhiim wa. Anigu wax ma ka sheega, anima ku jira. Faarax, maxaad ku darasaa? Wax yar baan ku daraya. Horta anigu hadda waxa aan aragnay waa waxyaaba la yaab leh oo runtii indhahanaga aan ku aragnay. Anigu waxaan garanayaa nin shaqsi ah oo nala noola, annaga Kenya nala noola, Soomaalina ka yimid, Ethiopiana jaajuus u ahaa, aniga aan wax kasta la qabanayay oo noloshiisa u baahan yahay, anigana uu ahaa ninka uu warkayga mar kastaba geynayo. Burburka markuu dhacay, isbedelku dhacay, aan is aragnay man mukhaabaraadka ku saabsan caynkaas ay u sheegeen ninkaasi uu wala shaqeynaya, aniga iga shaqeynaya, oo nimankii TPLF-ti ay ka shaqeynayeen sidii loo khaarijin lahaa, maxaad ka haysaa informationkiisa? Anaan u haystay Soomaaliyan uu ka ahaa nin maaragtay loo tirinhay inuu halgamaa yahay, weliba lagu tirinhay inuu yahay dadka maxay ahayd diinta u dagaalamo oo maaragtay berigi hore maaragtay maxaakiimta iyo kuwii ka horreeyba. Marka horta hadii aanan arrinta la xakamaynin, anagu horta ballan baan idiin qaanay dhanka anaga inaan ka xakameyn doono, oo maxay ahayd aynimadaasaytow iyo waxaasaytow iyo qurunka iyo jaajuus maarata Soomaaliya ku annaga nala shaqeynaya, ku inta Ethiopia ka tago meelaha dhex urardahay oo dhanbo si un baan maaragtay aan uga tashan doonaa. Laakiin
وقصب إن جمهوريت الصومالية شرعي أدك وإماده أولو إلاليو ودنك استراتيجية دي سر رسمي إيا قرن نمدي سي إجريتانك ودنك أصلا Thank you أدونك كالي أدونك كالي ننك جاجوسك أو جاجوس كجاجوس دادكي سو نبكو هذا كشقية هذا مركي تيب إلاف ميسا كبحري ومخابراتك أي لو ريجان نين أي دادك أبي كسعود انتاني نقصهم عليه وزير aya maratay la shaqeyn jirtay TPLF wararka nalo sheegay waxa kamid ah shirka golaha wasiiraha oo socdaan qof inta shirki oo dhan laga socday meesha marka horta waxa weeyaan jinsiyadna idin sheegayno waxyaabo fara badan oo dhibaato ah oo ay kamid tahay treason law wa in Soomaalida laazim ay qarta wax leeyahay treason law qaanun wadan has only one hal shay oo baadun ko naba lagu maamulo walla dildilada ninka wadankiisa ka jaajiso dhibaato ugu geysan ka soo kale marka waxa weeyaan waxyaabo adag waa in Soomaali ay laazim ay wadamaha kale adduunka say u dhaqaleeyaan oo kale ay u dhaqdaan hadii kale ay wadan nin oo san leh bay noqon doonta furuhu ka bixi doona marka damana waa la qaybsan doona shaki kuma jira midayada maxaa dadba thank you way cadaysay once again qof walba su'aal kaliya loo ogol yahay 30 seconds kaliya oo ogol lahay marka een ku soo abdi sheekh abdi een waxii seenay dad family adba uma hadsantaa een waxa weeye sida xaqiiqada ah ee Soomaalidu waxa ku mahadaa een haliba arkaysa ma godlato een problem ka hadda een siyaasadu ay ku socoto oo ninka siyaasiga ahi ay adag tahay inuu go'aan gaaro een waxa sabab u ah sida ay gabadhu toontay baan dadku badankiisu anagu aan toonsanahay oo ah qofkii inuu san xorba ahayn mararka qaar kood maskaxdiisa oo u leeyahay meeshaan dad kala ka taliya ama cid kala xukunta marka uu go'aan gaarayo een ay tahay uu go'aan uu isleeyahay way ku qanacsan yihiin runtii beesha lixaad beesha la baxday oo Soomaalidu u bixisay awood aad u tira badan iyo een maxaa la oran jiray wadamadan hadda aan joogno deep state baa laga yiraahdaa ama ee dowladan loo jeedin oo qodan oo gudaha ku jirta oo dowladan dusha saaran gudaha ka maamusha wax u eg ayaa meesha Soomaaliya ka jira oo beesha lixaad ay ka noqotay een wa I believe war rumaysnahay waan ku qanacsanahay qofku haduu xor yahay maskaxdan xor ka yahay inuu go'aan degdeg u gaari karo go'aan uu soo saari lahaa ciladaha haystana ay ka mid tahay een marka waa ku waafaqsanahay inay cilad tahay jirta inay ka baqayaan gacan shisheeye iyo iyagoo mustaqbalkooda uu ku xiran yahay say u raali gelin lahaayeen dadka beesha caalamka een asan ahaan lagu magacaabay ama international community laakiin hadda ka mid ah fabrica siyaasadda Soomaalida ka mid ah oo ku milmay siyaasadda oo aad arkaysid safiir la kulmaya madaxweyne goboleed iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir dawladda federaalka ka tirsan la kulmaya oo awaamir xataa mararka qaar kood siinaya waxaad arkayseen iyadoo la qorayo oo jaanaladii qaranka qaar ka mid ah lagu soo qorayo international community-gu waxay noo sheegeen inaysan aqbalayn in idna aysan ka aqbalayn in arin noocaas la sameeyo yaani wax noocaas oo kala oo aad la yaabay sidoo runtii aad isleeday war qofkaanu ma qof xor ahba mise waa qof gadaal baqaya marka gacan gadaal ka baqaysa wax ma goynta karto go'aanka in la qaadan waayo waxa kalifaya xornimadii aan dhameystirnayn wallahu aalam pronto ama geeska afrika arintaas marka in lagu baraarugo oo dadkaas information ka khaldan bixinaya laftooda iyo fake marketing sameynaya statementska in ayagana laga hortago ee biaska ee ku jaangoonaya in aysan jecelayn marka maamulka meesha ka jira ama ka jira Soomaaliya ama Addis Ababa ka jira ama Kenya ka jira Nairobi meesha dadku waxa noqoto taasna waa very important issue inaynu discussion kana aynu ku darno mowduucan oo dabcan uu ka mid ah waxa rajaynaya marka Ahmed speaking sorry Ahmed mikso horta waxa aan ku laabtay horta arrintan ma taqaan Soomaaliya iyo foreign relation keda iyo dalalkan oo ma taqaan interest kale arrin oo adduunka horta this is not the first time
وقتك النبي the same issue صلى الله عليه وسلم الرأس كبدو حجر تلوا أيضا سورة عمران كجرتا نص لحظة نذكر سوق قبلنا مدلة قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات أيتكم عدوا على ليك بدها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم. So this is not something new in geopolitics, whether it was during the Prophet's time or not. وواحد ماشي كجرة لكن وحال ربا Somali dib kama taqaan asaran actually it's not yani foreign countries are interested kule Somali dib ka saar waxa weey yani it is the structure is not built internally dalka dhaxdu yani dhaxdiisuna ka dhisnayn pressure dibadda waa jirtaa laakiin dibka waxa weey dalka ma badhisnaba I mean ninkasta ninu u shaqeyna ama ingiriiska aad ama hareemka ka had soo dal aan isku duubnayn markii la dhaha international relations mareekanka mission tan kale iska ma cilin kara I mean dowladooyinka dhisan oo kale Kenya ka soo qaado kale Kenya waa dal dhisan albaab laga soo galay qabta haduu Mareykanka rabo maanta inuu wax karaba ama Ingiriiska uu karaba ama Faransiiska uu karaba laakiin Soomaali albaab laga soo galay male waxay leedahay kun albaab laga soo galaa soo dibka Soomaali waxa la rabaa in la fahmo it's not about the foreign countries yani waxay ku leeyeen it is the structural weakness dal ahaan yani dad ahaan the other thing in la fahmo way أدونك ننكو جعل ملا يهونا no country ننكو جعل ملا أما إنجريز كأما مريكا كهذا فارحة عرنتاز كهذا دل كستن أدونك وحو فيرسنا انترستيجيس عربتان هاتا ويدي تسعود عربي أما محايا هيد United Arab Emirates كبعد مركي لا أركا دل كان دادكي أوشي قيني بإني نبجوغين ماشا ننكستا كافا إذي سنة سو سو مالا هديل ربا إن لدسا دلال كان أو منطقة أنا انترست كولا إسكنافا وإن لدسا دل كدهديسا وإن لدسا فو إكزامبل مدحوينا مدحوينا ودلك أشقينا مياه برايم منسا ما أشقينا وزير هذا نمانك عيدا ماذا that is problem number one لما تنتي thank you أحمد بكرا هيا عبد الوهاب رنتي يورتو رمانتي وحان جعلان لها نحير كل نقضو شرعي وكسب سندول نسنالة تيجا وأسهل أنت قرأيك نوكد واجي فرح نوكد واجي سبت وحويان هدي معناها اي دعدو ان عنا قف واستاغو انو مدحوينه كنوقدو اما برايم منستر كنوقدو اما وزير كنوقدو الصوماليا وحويان لبد نشراتو مد كبد وعلينيا مارتي مد كبد وعلينيا وعلينيا مد مد مدي وكلو وتاجر مغو وعلينيا تاس وحوي دي واس كسهلانت وحوين ماهان ودنكي كدعدي تاس او بخيا وحان قلا نشيغيا ان ودمد الجيرانكا اي ودمد غيدبات دمد بدنا الصوماليا كليين ماكو حلول بهاي انا تحلو انا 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 okay aan aan tabu kheer gaay ee waxaan soo kala soo dhaweynaa aadan barad wale ee gudoomiyaha aqliyadda badna ee xisbiga aqliyadda badna ee Kenya sidoo kale ah nin arimaha geeska iyo arimaha Soomaaliya wal aad labada ugu dhun daloola aadan waan soo dhawow waan ku sii doonaa kelmad markii horeysa aan ka horeysay Mursal Maxamed Khalif soo dhawow kelmadaada iyo adoo soo koobaya iyo hadii aad su'aal qabtid mudan بسم الله الرحمن الرحيم وزيرك ورحمتك جبلن هلو قدرت ناه وزيرك وسيرد قرشين يحجك عالمي سوسا اسمه وما تنتهي سلوان هذه أدبا ما تنتهي والسلام يا أخيارت برنامجك كتشرت انت سواق بنقابسي والسلام عليكم ورحمة الله سلام كدب سوماليا ماشي هاد حالكيد ومرايو فكر كستو عن كقبنو عدة خلط كله فكر كستو عن كقب نو قاب كحلك اللوه اللي وحاه باله انت يدورن ان عن ذلك وضر نحى انه ماشي وحمر يان ما يلان كفر احسن هاي سنهين سبب كستو كان تيبا انتي نبضن هدا وحال غي عبا ان عن كوكلا فكر دوان هاي عدة ايد له يهرب هبك حلك اقوانا بسل لغو قاري كرو مدونا ان عن قلو ايدين gaara madoonayo inaan soo bandhigo hal gaara oo laga yaabo intiina badan inaadan ila qabin laakiin hal midoon baan doonayaa su'aal ah inaan madasha khiyaarta ku jirta oo rag Soomaaliyeed oo aan shakhsiyan fakar kastaan ku kala duwanaan aan si weyn u ixtiraamo maanta ay ku jiraan miyaanay habooneyn ayadoo fakarkayagu kala duwan yahay ayadoo aaraadayada iyo
habka aan xalka u aragno siyaasadda dalka iyaga ka jirta iyo dhibaatada dalka iyaga haysta aan ku kala duwanahay in wada xaajoodka iyaga iyo habka aan u soo bandhigayno aqliga iyaga iyo fakarka iyaga uu noqdo mid ay ka maran tahay isaflagaadeyn mid ay ka maran tahay in qof gaar shakhsi gaara ama koox gaara la yiraahdo waa khaa'irul wadan iyo magac u yeerid aan xal keenayn sidaasa dhaqanka noocaas oo aada u soo baahayay looga bixi karaa oo fakarka si wanaagsan oo akhlaaq iyo asluub ku salaysan loo soo bandhigi karaa waxa fakarka kale uu ku khaldan yahay adoo ka hadlayo oo aan shakhsiyad qof ama koox gaara aadan mar walba hujuum ku ahayn ama weerar ku ahayn waa maatintiin aad baad mahadsan tahay macali wasiir wasiirka xiriirka caalamiga iska qorsheynta xiriirka caalamiga wasiir waa mahadsan tahay runtii panelka ayay su-aashaas u dhaxaysaa in dadka soomaaliyeed lagu wacyigeliyo inay aaraahdooda iyo doodooda si caafimaad qabta iyagoo kala duwan ay u gudbistaan oo runtii farax arintaas axmed haye axmed kusoo cao waxa yar farax isuga horta arintaas oo waxaa ka horeeya axmed codkaa kor yar u qaad aniga maqlisiinadawaxaan dhahay dhibaatooyinka soomaaliga yani dhibka maanta haysta inkastoo la leeyahay prime minister iyo madaxweyne dhibaatadaas waxay ku weyn horta federal structure inkastoo dastuurkana federal uu meesha ku ogyahay federal structure do yani waa political system oo very sophisticated ah hataa maraykanka waa aragtay dhibaatada ka taagan yani federal structure macnaheeda waxay tahay hadda wasiirkaas waxaan maqlay wasiir oo sujuu qorsheynta arrimaha dibadda iyo waxay tahay kabacdi dadkiinan oo soomaaliyana waxaa jeceshiin sugar coating waxaa jeceshiin mataqaanaa inaan people not to press the problem with the thumb dhibaatada meeshay ka taagan tahay laakiin solution haddaa rabtiin you must confront the problem oo soomaaliya haysta nin kastana waa ogyahay idinka oo og yaa iska yeelyeelaysiin mataqana inaydaan ogeyn oo calidin taas yaan la taabanin magac yaan la sheegin waaba ogtihiin dhibaatada haddaa ogtihiin waxa ee tahay in afka laga sheega maxaa dhibka keenaa that's the problem oo idin haysta and until you confront yani until you stop yani arrimahan oo mataqaana yani the right word is yani wa I mean wa avoid grannies in mataqaana wa yani until you address those issues hal ma gaarisin idinkoo og dhibaatada waxay tahay iyaydaan rabin inaydaan ka hadlasho hataa hadalkaa dhiba anigoo kale maandhood waxaa jirta iftiin t v la dhahan min raadi yaroo ka hadlay yani inta ruuxa ka cabaadaysa waxa aan ka dhahay ma malin kartay and I just said the obvious wax oo mataqaana nin kastuu arka soomaali dhibkee tahay unaan ka hadlay soo dhibaatada in haysata face it axmed horta waxyaabaha ogtahay wallahi dhib baa jira wallahi dhib baa soomaali jira maxaa dhe wixii laga xishoon lahaa oo dhan oo laga carayn lahaa oo nidaam adduunka ka jira aanba jirin ayaa hadda ninkii hadlayay oo qoraalkay wala arkay weliba inaan beel ahaan dad iskugu xigno wuxuu yidhi waxaan dhahay xiriirka caalamiga wuxuuna ka hadlayaa maamul goboleed annaga waxaan ku qabnaa maamul goboleed magaalada gaaris maamul goboleedka magaalada gaaris xiriirka caalamiga maraykanka state maraykanka oo xiriir caalami oo state ka hadlaya ma jirto halkaysmaamulgeysta you can't waxa weeyaan waa economic devolution there are certain functions that are devolved maxaa la soo devolve gareeyey functionskii maxalliga ahaa beeraha iskoolaadka waxyaaba caynkaasoo kale hataa waxaa la arkaa jaamacadaha inay marmar ay gaaraan laakiin wadamaha badana oo aniga sida kenya oo kale jaamacadaha ma gaarin weli maxay ahayd in counties iyo maxay devolve lagu sameeyo laakiin xiriirka caalamiga wasiir difaac maxay ahayd waxyaabahaaseyto ma dhici karto you can't have maraykanka hadda hadduu damca governorka georgia inuu kenya uu ku imaado maxay ahayd u imaado laazim waa inuu u caddeeyo wuxuu ku tegahayo sababtu u tegahayo in laga sii hormariyo state departmentka wix oo dhan ba ay ogaato
إن مرك ما رأيت إلا لص عدد الدولة دي مراكن كلص عطو مع المخابرات كذي وهذه ودنب وديارات الدولة دي إلا ذي لازم وإن لص عدو حسميني كل جين توس كي ماذا أصوا مع الجوالات كي ماذا ما تهيكر أدونك ما شو رب ما تهيكر ورجين ما رأيت إن جوفنر مراكن كمالها بندا يتنزاني كمالها كافين أحمد مين مغشان أنا فرح لكن debate كو إنه وحولي تذكر ده ليه critical كقوة قلة كلا إن ده ما ودنا ذي اللي لبربرنا هاي الاسكوت تجي يوم حيئة خائن اللي جوه النقضي أو اللي لقى بصري أجنبي يوم حيئة هاد كوا قبل كي يوم كوا خليج كي يوم كوا حيئة هاد قلبات يكل اللي لقى بصري أو لبربرنا هيو مي الذي هن هالشيء مي الذي هن هالشيء لبك جرة ها dadkan waxay ka hadlayaan oo aan anaka appreciate greenen waxa weeyo political culture jirta Soomaaliya oo malaha Kenya iyo dalal badan ba aan ka jirin political culture gaas waxa weeye nina ogtahay inuu khald gala laga ma hadli kara horta magciisa daa sheegtid waa badambiga ugu weyn but then of course it's not sustainable ahmed that means that nation will go to hell wadanka wuu baabaya ها عبد الله بن فلية هني وقال عن كهذا كهذا الذي فيري أحمد مين مغسرت مين مغليس ها أكو قالنا عبد الله أرطول الحويان إن خنتي هدي أنا لوجهين دبعت السيتان لوجهين أما قفك قلت كيس أنا لا تسين أما قفك وحويها خنتي أنا مضلوا عدينين ومض قفك والواضح وقولوا من كريا ويان لكن مت وأكون على السنة هاي مرسل وحشي جايو إن حتى قفك للصحة يو أما الله تلمام يو سيسي فلايس ما نلوت المام تاو كرع سنة هاي ومعناه يعرفون تقفك أصلاً شخصي دي السجار تحبلو دمينين لكن فكر قوته إنه فكر قلدن أي هاي وح وما يعني ليش بتجنا وح قلدن أيهين وما تسمى لي اسم أوف عينين تا إلا حق جوارين هناك سوى تاري ونبو ماركة أريد أرين أدو هناك سوى يعني لكن يا يعني لكن هلا قريو سأ بطاطا هلا قريو يعني قفك وحوي هاي بطاطا هلا قريو قفك بشن كذا يعني أما قحط اسمعنا يعني اسكت دومنتي دونا هنا خلق الجلس ومدى الصومالي دونا يروت هنا هذا كتور تمت الصوماليات هلا قريو تقول المعقول ما تايدا تايدا وحوى إلا الشيء وواجبه يعني وحاك لو تقول أنا كوشي يا نظام كان حتى قريك كده واجي أو فرد سيستم كا أو روت لوس كا وحوى يعني هرت النوع فدرالك أن قاضي ونوع من نوع أمريكان كا من نوع نيجيريا من نوع سود أفريكانا من نوع سويس كجل كونفدريشن كمية وأمريكو فيركو فيسواي تصارع كاسو قاضنا يا تصارع كاسو قاضني وحوي حتى وحقوق دوت يا برايم نستها إن لوسو ورجيم أنا وحوي يا كمان نجيف ومع ذلك يعني مذوبة يدين إنه يسوي رجيم ما أقوله ما تحوي أبدي إنه يسوي رجيم ما أقوله حتي برك اللي تبع عليه قفت ما أنت ليه قفت فتك في قلية معنا وحوي يعني نظام كان لوس كفدرال سيستم كصومال أي قاضي ونظام هذا كتوري بدك الوصاية الصومال وحوي يعني وكونستيشن قوي كونستيشن كان ورباي وحقوس ولقني ما شان إيشة حقوس ولقني ما شري رأيشة من بقادي أي حقوس ولقني وحجر ما وعيدة يعني كونستيشن بقى رتي كونستيشن نقنية برك الله عذيو دقق أي عذيان وبرك أي كونستيشن نقنية كونستيشن دت بقول لكم توقف أي زعزعي ومنها أنا حقوس ولقني لقطة حقوس ولقني وإنك إذا كان واحد روم برك روت الربطان برك نظام كبرك وحويان حتى the power of the prime minister and the power of the president حتى وعظمه ولا ما لما كان صار يكره بعدين كسر حوالي from 2000 كسر بالله إلى 2022 ما أنت أنجوجنه وحاسيست prime minister يبدأ هنا سايسته وروح أقل ما حتى وحكيني ويان بدأ هنا وحكيني ويان إن البرلمان ككيانان أنا موشين وكان صار هيو specifically the power of the prime minister and the power of the president يعني أنت إلى هذا لما سمينين شيخ زريف موسى سمينين حسن الشيخ موسى سمينين فرماتي موسى سمينين ده كل هذا بقصة هذا صدق وبد في كريسة ورد دقق ونحن سومتيين مرك متى أولا الكهذا يعني تاويان متى الكهذا يتاويان متى كالوحويان نظام كان فدرال سيستم كا وحويان هديئا لبابينين معناها باب كان كله يعني أنت يعني وحويان سومالي يطال النظام كي قاضنا يعني لكن ديفول سيستم وقفنا سكي قاتين بتسوان إيكينيا أي كفعنا لها
يعني وحويان نظام كان وحوي مانكس وحس قبسنا مع القبلات وكأود بدن كحوق بدن يعني سنت سنت الجفنتي كحوق بدن طب الكل فيش بيكنيسة لمن كان معنا وحويان مع القبلات هذا ما يعني وحوي إمارات إمارات ما يسمى يسمى تضوي سوالف تضوي إمارات بلوس بيس إمارات كعب تغلي تضوي إمارات كل دمية لوس ماينيا وطن كمش وين لفكرة ذلك ميو كلا جويا ميا كلا جوينيا يعني ذلك الصوماليات وحبرتي وذلك هذا ونحية إن تفكرتها ورنتي إن فريق قاعد ويان لكن مت أنا ما تندب يسوى حوي أنا أحمد ناصر يفارح أنا دبيو دبكين أنا دبيو وح كلام أنا ما نقدر أنا دقين كم ربنا مذهبين كم ربنا برايم بسكم هاي السنة يعني وح وزيركم هاي السنة لكن وح ورالكها دو ونكسي هاي أو قرحسي هاي أو معنا ونكسي هاي أذين وح ورنتو هذا لكن دوت حر وحرقونيسا لكن دو ولا كاو دبيه هاي ولا كاو دبقة ولا كاو مركز صارت اللي قدو لي سنة يعني وحوي ديجو يعني وحيدا وحيدا هاد مارتس وحيدا يعني يعني وحيدا يعني وحوي دا مسيماجي دا مسيماجي يعني وحوي يعني أنا ديج بنا ديج بنا هاي ما هني أنا ديج بنا هاي مو يعني يعني وحوي يعني أنا دو حنا قطان وأد ما أنت عالم كل جان قطان ودو تحب لنا قطان وح ما أنت أنا قاعد دوني نويان لكن وحنا الشقيا نظام كان فدرال كهدي أذا كفر سويدان وأد قوة في قويدان ودستور كأتسيح ويدان ومحكمة دي معنا الدستور قاعد كين ويدان ومعناها يعني وحوي ذاتك الصومن لو قلنا وياي إنه دورتان قف أي قربان قف أي قربان لو قلنا إنه دورتان لو قلنا وياي نب كان كمان بحسان هب كانت جوجسان يعني وح مركز دمنا وحلوينا قرن مدى الوينيا وح مركز الدولتة إن ستة فلسطين مارت يقول الحين عرفت مارت يعني يهود يعني فلسطين أنت يعني تنجد يهود يقول الحين يعني أي إذا كنا معنا وحويان ولا ذكر بسنايا ولا ذكر قاضنايا ولا ذكر جوجوينايا وحويان ولا ذكر قبيا وحمانت أنا كان أركين ولا سيحن لأن واحد تاويان وإذا كأذن أركينين إذا كأسقوم قن إذا كأسراسنايا إذا كأسلوجينايا إذا كأسترنتورينايا إذا كدلكين هذان كتورايا وركد جوج وركد جوج وركد جوج لقوا حنكون شقيا صوم هذا الوحيد هذا عونك دلنا هدول مو نمان دلنا أون دارين بكر أيار هذية نمان دلنا أون نمان دلنا أون أون كدارين بكر هذية وحنا وذا تاويان إذا كنك عونك دل ود وقصين وحمر هذين كنا لكن قفا دلنا أون كدارين أيار هذين أيه مرك مرك قارك حالي مرك تكن سجوج معي لا نقصو سلا دللي وأنا دكان محيط وراني دلنا كم ربنا جلنكم هاي السنة وزينكم هاي السنة وحبيكم هاي السنة لكن وحنا دونا وحيت إنا نوينا دوح نقطان إنا تحرقتان إن تلك أدبشان وتلك وإنك بذي هاي تلك وإنك بذي هاي وحد أركي سا يعني مجال إسطنبول وحقوله والسدي تومي لكون لح تومي لي الأسدي تومي لكونال سوبر هل مجال السوكر كبوت سوبر هل مجال السوكر كرا هل مجال بس أي السوكر كرا يا مرك إنتينا مرك هداد مرك إذا كأتك سعتان وداد وكل دوم إنسان ونكي متعلم قالوا معنا ودوم نيو كيس ياسر قالوا ودوم نيو كيم عنها يعني أضيع قالوا ودوم نيو وحوي وطنك وحوي هذا بكت وهذا هذا وهذا وطنك هذا بكت دعيا ذلك ذلك أنطرنو. Thank you very much for your statement. Very strong words. And from the Arab community, Abdi Ahab, Hadar Sagas, and Waham, and Raba. Kalmad Bank Orna, ya intan Adan Kusuri, Halda. Hi, Halda Gosoko. Well, Tim Grana, ya the cop, the panelist, call Tim Grana. Or to off had the Sogalay or Sual JD Marlava Lamasinkaro and Rulis Kaway, that go Badin in Marka. مدة كرادي وحاربتي وح كده ولا شيء ضد إيو مران ماشاء الله وما بحنا إن قد يدا ورئيس جري وسيركو أه ضد كيان لما جعابين أما يوم حلقة شيءين إيش على جتوري أو وحي تاي دل كيبا بربورية دل كان كم هم سنة كوين سيفيلي تيجا إيو دين تا إيو عقلية صحيحة هي دبديف دبديف بوي قانا دين تور دبديف بوتقان إن قانون كعالمي جاه وأدون كأنكون والله إيه وإذا يودن كخيانة كور إياه لشيءين دخل بالجهر ريا كسمايو أو يحلق وح كوبا بأي بقلال كن أو حلاء كذا عدي درته يدد إياه لشيءين ونجا موسى دل كان عم بابنه إنه أشقين ما يسوع وحوال صور دافي دين تنا ما أقول إنن قرنو دد نمادنا ما أقول إنن قرنو نومنا سهلنا أنا قلفت جيوك مركان لنا هبل وخائن وطن نومنا سهلنا لكن وكم أرمي ويني وكم أرمي ويني وأنا دهينا إن شاء الله تعالى وحكد لنا يسوع إنكار المنكر نبي صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده كأنت هولتك فإن لم يستطيع فباللسانه
أفكي بان هذا مرينا ود ما هينو كعن ما هينو عبد الوهاب إيو إن أحمد ناصر إيو فارح إيو آدم إيو ده كا إن مسلمين تأهو عالم كأكون الصومالي ده ويدب سنة يعني دبعت هذا دلك على جوها يدش وجهي ذان ويأرك يعني أكون تدي بليين نظام كسيفيك مانجمنت جاي قرنيان إنترناشنال لو جاي قرنيان mutual interest iyo mutual respect ba ka dhahay international community danjire dantiisu jira oo dalka u joogaa adiga kuma joogo ninka danjire la shaqeeysta ama la kulma ama la fariista saddex jeer su'aal la weydiyo maxkamad looga yeero station looga yeero hada kadib agagaarkaas iyo yaan lagu arag email danjirihi ka baxa xafiiskiisa oo taga xafiis dawladeed waxay ahayd inay warqadi soo gaarto yaani dawladnimada la dhisaya iga aamusa aan boobe bad mooda sheekadu inay u socoto marka the good news is that's the past wala soo da thank you sheikh harsi and that's ku aad u badan boqol qof ka badan ayaa codsanaya inay hadlaan aad oo kor saaran aad masiin aya kelmadiisa ku aadan discussion kan haduu asagu ka galayo angle ka ah in the international community go ay ogihiin the political dynamics ka oo geeska Africa iyo sida hadda wax isbeddel ku yimid baraarugga xoogan ee bulshada geeska ku dhaqan oo uu faham badan leh oo runtii wax bartay oo 1992 iyo 1991 iyo 90s-ki sidii xaaladu aysan ahayn hatta 2000 kilowatt sano ka hor aysan xaaladu ahayn oo dadkii ay wax bartay bulshadu na da'yar yar u badan tahay da'yar tahay wax qoraan wax akhriya in tala fahansiye ko iyo arintan kare asaga lafsi uu ka hadlay ee saameynta ay ku yeelatay arrimahan faragelintu khilaaf kan haderto ka taagan ee maaratay Muqdisho ee rasaaray madaxweynaha u dhaxaya oo runtii galay maaratay marxalado ila had in arrimo waaweyn oo masiiriya la farageliyo adawaanna kulli hadal talaaho aad u weyn baan daawaday oo soo jeedisay marka ee farxma meena wax dhaadarta ka hor aadan may aadan soo dhaweeyo aadan soo dhaweeyo aadan soo dhaweeyo farxo iska xir codka iska xir adigu mud iskari mud iskari ahmed iyo aadan baa ahmed iyo farx baa iskariyeen aan soo dhawaa aadan bismillaah martida sharafta leh waxaan leeyahay waad ku maasantiin waa very important discussion awalan horta waxaan rabnaa inaan anaka hadaanahay madaxda iyo umada soomaaliya wadanka kenya ku nool waqti kasta waxaan rabnaa wanaag iyo jiritaan iyo qadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya wax weyn bay noo tahay Soomaalida Kenya Soomaaliya Ethiopia iyo qurbaha joogan centerka wadnaha waxa weeyo Soomaaliya mid labaad Soomaaliya wax badan baan fikrad ahaan aan qabaa ka qaldan waxa kamid dastuurka waxa kamid structure-ka dowladda federaalka iyo dowlad goboleed wadankaas waxa kale oo ka qaldan kala dambeys inuu dowlad lagu sheegi waxa leedahay in kala dambeyo hadda subax u socdo waxaan u arkaa in kala dambeys jiro inuu madaxweyne iyo prime minister iyo wasiiradii oo maalin kasta arin maaragtay ladku oo tala madaxweyne lahayn ku dhaqaaqay waa xaq u arinaa khalad hadaan tusaale ku soo qaado hada la afar sano wadanka Kenya madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo anaga far badan fikrad badan baan isku dowlad baan nahay isku xisbi baan nahay fikradaana way kala duwan tahay laakiin uma burburino jiritaanka iyo qaranka wadanka Kenya isma qilaafno waan kala dambeyna ninka saana fikradiisa ayu dhiibta wadanka jiritaankiisa waa la ilaaliyaa hada uso noqdo xagga international community-ga wadan kasta waxa weeye sidoo asaga raba ayun baa loo maamulaa international community-ga Soomaalidana waxay ku mahmaada rikasta shalalka isdigta lagu qala marka madaxda waxaan aaminsanahay madaxa Soomaaliya kuwii hore ay ku hada joogaanbo ayaka ayaa iridooda u furay international community-ga iyo wadamada jiiraanka iyo wadamada khaliijka iyo kuwa reer galbeedka marka waxay ka dhigeen wadankooda maarta wadan loo maamulayo oo ayaka ay gacanta ku haynin shalay hadda waad arkaysay waxa ka dhacayay
oo prime minister uu sameeyay dhinac kale qadarinta waad arkaysay reer galbeedka waa la mid ah wadamada jiiraanka oo hadda ciidamada amisom geeyeen interest ay ku leeyihiin laakiin international community hata ambassadorska iyo high commissioner joogaan wadanka soomaaliya waxaa la rabaa wadanka kenya hata markay aadi rabaan magaalo kale gaar soo kale aadi rabaan waa inay fasax ka qaataan wasaaradda arrimaha dibadda waa inay ilaaliyaan dastuurka iyo jiritaanka ee wadanka marka anaga qofta waxay naga tahay tala walaal ah wadanka anaga ayaan shaqooyin fara badan oo ummadda noo taala laakiin waxaa la yiri walaalka hadduu uu buko adigana haddii waad bugtaa marka weliba hadda soomaaliya anisa u arko waxay maraysaa waqti xasaasiye weliba waxaan rabaa inaan dhaho prime ministerga waa inuu iyo dowladda u hogaamiyo waa inuu xogago maaragtay kala dambeyn iyo discipline dowladda waxaa lagu wadaa discipline haddii ay noqoto inay twitterka iyo habeen kastaa waraaq lasoo qoro marka jiritaanka shacabka iyo wadannimada iyo the sovereignty waa ku dudhumaysa hadda waa waqti waxaan u arkaa ay tahay xasaasi midda kale transitionna ma laho close iyo dastuurkiina waxaa la rabaa markii haddii doorasho ay dhici weyso dastuurka inuu uu sameeyo a transitional close waxaa la yidhaahdo baarlamaanka siduu ahaan ma jiri doonaa madaxweynaha ma loo ogolaan doonaa hadda laakiin dowladda waxaad u maamulaysiin loo maamulaya soomaaliya si maar dowladda maaragta dhulka waxay dhahaan soomaalida fadhi ku dirir inagu waliba iga raali ahaada haddaan eray culus aan isticmaalay fadhi ku dirir anaka gobolkaana waxaa yaha meelaha maarata shaha lagu cabo oo bbcda lagu dhageysto oo wararka wadanka soomaalida ay ku falankeeyaan saasa dowladdu ma wadi karo marka madaxweynaha haddaani saan maqlay iyo prime ministerga iyo dowladda waxay ku jiraan one compound way isku lugeyn karaan marka midda labaadna waa inay madaxweynaha la siiyo qaybta uu ku lahaa dastuurka prime minister la siiyo hadda kore waxaan joogay shirkii ka dhacay jibuuti oo heritage waxaana dhahay haddanaan ku noqonahay ha la kala bixiyo intii sanaada uu madaxweyne farmaajo madaxweyneha u ahaa horumarkii la gaaray ama private sector ha ahaato ama ciidamada ha ahaato horumar baa la gaaray hala kala bixi kaas iyo deadlogga jiro doorashada deadlog baa dhacay waqtigeedu kumuu dhicin baarlamaankii waa tegay soo deadlog baa jiraa oo waa toxic laakiin taas uma noqonaysa maaragtay gunanit oo la dhihi karo dowladdii iyo jiritaankii madaxweyne farmaajo waa lagu qasaaray marka soomaalidana waxaan rabaa inay dowladnimada ay dib usoo dhisaan waxaan u malaynaya dowladnimada iyo qabiilka ayaa iskaga dhexdarmay wuxuu dadka ay ku objective yihiin oo wadaninimo ay ku jirto dowladnimo ay ku jirto inay wadankooda dib usoo dhisaan bay talada naga tahay ugu dambeyna waxaan ila wadamadan maaragtay soomaaliya ka dhigteen ama ha ahdaan kuwa jiiraanka ee kenya ka mid tahay ama ha ahdaan kuwa khaliijka ama kuwa reer galbeedka oo ka dhigteen soomaaliya maaragtay meel banooni lagu ciyaaro oo qof kasta uu dhinac u jiito madaxdeedana laaluush lagu wado I think waa laga fiican yahay waa inay madaxda u danayso shacabkeeda iyo wadankeeda wadamo fara badan oo burbureen soomaaliya kadib ayaa dib u soo qabsadeen oo soo dhismeen waxaa ka mid a south sudan wadamo badan baa jiraan oo soomaaliya ka dambeeyeen haddana dowlad oo dhisan marka waa nasiib darin ee soomaaliya for 30 years ay weli ay meesha taagan tahay marka discussionkan waa fiican yahay kolla waxaan ahay nin oday oo soomaali baan ahay fikradeeda waa intaaaadan aad iyo aadfarx horta waxa weeyaan waa sidii intii oday iga horreysa dhanba ay sheegeen waxaa waaye annaga intaanada hadda meesha joogto dhanba
وذا كان استابليش ان ذا اون رايتس ذات سكلدن مشتري هو نولش هو و هو ده ما كنا نول عروتودنا اي ذات كميد انيغو كلا اي ادونكو دنب كشقيان ما واخ ما انت ان كرمنو انت ان لك او انا نهين دنت الصوماليه ما جيرتو ده ان وان جوغنا هدا وحا ويان صوماليغو marku ninka uu raayi intuu gaaro go'aan uu gaaro meel wax ka sheego waxay oranayaan laba mid in weeyaan mise qabiil ba qaaday mise lacag ba la sii qaaday horta culture kaneeytu maxay ahayd dad un iib u taagan atihiin wax hatta maxay ahayd moqti markii wixii laga dhigo wax iska caadi ah dadkina sidii bay noqonay anagu waxaan soo marnay aadana way maqlaya inta kenyaanka ma maqlayaan mucaaradnimo malaayiin dollar birigaasayto diyaarna loola yahay in aan mucaaradka kali ka soo baxno xisbiga kan waa soo galno laakiin qad yaddi markii anaga aan haysanay oo umada soomaaliyeed oo kenya ku nool oo kenyaanke oo second class citizens amalna loo haysti oo anaga macal qaxootiga imaaday oo dhanba dhibaato lagu hayay in ay xor ku noqon karaan kaliya hadda adiga wax kasta aad xor ka tahay oo keenan qadiyada marka horta waxa weeyaan dadkan hadda wada established oo iska waladan oo idin la hadlayo oo halis gelayo halis ay kamid tahay in ay wadankooda iyaga ay u dhashaan oo jinsiyadooda haystaan oo qarankooda ay cambaariyeen hayaan oo ay leeyihiin faragelinteeda ugu haysa Kenya inaad iska ilaalisaan maxaa mid xalaal ma ah oo maxaa war rasmi ah oo from the horse's mouth ninka had idan la hadlayo waxa weeyaan in dawladdu ku jiray oo intaas sano ku jiray oo meel sare ka gaaray oo ogsoon mu'amarada lagu hagaajinayo oo intu dhiiga qaaday maanta uu leeyahay war ka fiirsaday wax baan ognahay nimba wuxuu weydiiyey wuxuu yiri international community-ga isku danwaha kala danweeyo war heede markaad intaad ka adkaato albaabada ka xirato binaanka ay maanta qabowga ku dilo oo dana kale yihiin ay leeyahay aan iskaashi sameeyna wax aadi inaan boodaan reer markore laakiin hadda aan shidaalkaada ku soo saaro maxadii ugu jiray markaas weeyaan markaad ka adkaato ay ku soo kala dhumanayaan laakiin maanta aad qalan tahay oo waran tahay oo nin buu cad ka goosan rabo kuma soo kala dhumanayaan way heshiinayaan waxay dhahanayaan ku tartamin sidii Berlin Conference-ki 1890 something ka ahaa oo ay u heshiiyeen dhan ama meesha qaada afrikaanka ama meesha qaada ama meesha qaada yaan isku laynin tiiba horta ka jirta marka kuwa hadda isku yeer international iska Nebianska ingiriiska mareykanka belgiumka kuwa lamidka oo dhanba wax wanaag ay ku soo wadaan male dibkaada iyo sidii khayraadkaada loo arursan lahaa un bay ka heshiinayaan hadii adiga aad ka adkaato ha dhulkay dhigmayaan ninba wuxuu dhahay dantiyeyga khaas baan raadsanayaa way isu ku soo kala dhumanayaan laakiin waa mar ay ogaadeen inaan waxba laga qaadi karin walaalbaabka ka heerati wasil hadda yahay xisaabta ma hanin liirada afwarka oo kale isaa safwarka oo kala dhumanaya mid kasta oo gooni buu dhumanaya markaas ay too you can bring them on your own terms sida Iran ay ku sameysay oo dhanbo markaas aad dhigi kartaa intaas samee waxaas leedahay waxaan aniga leh kama bixi kartid meesha halka kali un baan ku ogalahay gadaal un oga soo laakiin waa markaas adiga isxoreysan bay taa dhici kartaa mid kale waxa ay ii sheegay dhageysto anaga hadda sharci baan leenahay waddanka Kenya sharciga aan leenahay waxa weeyaan nin aanan haysanin shahaado jaamacad inuu san geli karin maxay ahayd doorasho baarlamaan isu istaagi karin macnaha waxa weeyaan waxaa la raadinayaa maskax heer gaarsiisan weliba oo saliim oo la daba kacayo oo meeshu ka soo baxay maaha mid beenbeen oo meelaha laga soo qaatay oo jaamacadooyinkiina hadda intii nin aanan weliga hata aanan the four walls of a classroom aan arkin intuu qaado loo soo saaray doctorate oo hor soconaya maxaa dhe waa warlord mise waa maamul goboleed buu madax ka yahay mise wasiir ka yahay mise caankaas oo kale maaha wareedha war dadka fiican oo aqoonta rasmiga leh oo wanaagsan rasmiga ah ma aqoonta beenbeente iyadana ha lagu xiray inaanan baarlamaanka iyadoon taa la haysan aan la geli karin waxyaabo badan baa iska jira laakiin waddankii dad u nool oo patriotic ah oo naftooda u horeeyo oo doonayaan laazim wa bilaazim aniga waxba yaanan ka helin laakiin qarankan waa inuu lagusa ku istaago ummadana nolosheeda isbedesho sidaa kali un baa lagu gaaray ma la waayey qoraalla badan baa la sameeyay qoraallaha la sameeyay waxaa ka mid ah sida loo qaybsan lahaa Soomaaliya dhageystaan idin sheegay waxaa nasiib wanaag ku noqotay oo bili baa leedahay Soomaalida Ilaahay baa u heelay markaste isbeddelka Ethiopia ka dhacay ayaa wuxuu keenay isbeddel weyn oo volt fast 180 degrees yuu dabiga dii laakiin mid hore ku socotay Tigray meel Zanaawi in maanta kale lagu hadlayo
imisa gool baad qaadanaysaa adiga anaga wax sheeka aan ka soo socoti oo Franciska iyo Yahuda iyo Mareykanka iyo Ingiriiska kulli ay garab wahay marka taayadeena marka la qaadanay waa in la kala goostay lama dhahayee maamulkaas la hagaajinaya go'aan bay gaarayaan waxaan ku darsanaya Kenya waxaan ku darsanaya Ethiopia waxaan ku darsanaya sheekadaas iskiimaan wadan meesha waxa la yiri waa halahan yar oo 10 million aan dhanne say ku heleen nimcadaneeyto Ilaahay u sii waa in laga qaada marka qorshahaas uu ballaaran yahay wadankaas uu tagi doonaa hadii dad uu san helin uu tagi doonaa Thank you, Honorable Farah. And dowladda Soomaaliya looga fadhiya qadiyada xadiyalada taaban qabiilka waa lagu awrkacsanayaa dadku waa isku wad hal qabiil Soomaali kasta oo halka hadda ku jira hadaad isu abtirsataan habaryarta ee dada adeerka ina abtiga meel buu ka soo galaya maba kala baqan kartaan Soomaalidu waa homogeneous hal reer weey een waxaan kala nahay diinta marka la eego hadda hal madhab baana wax kala u kaadi sunni baan wadanna shii amalihin kulli sunni baanahay kulliga madhabka shaafiyadaan sheegana aaminsanahay marka qabyaaladu waa system u shaqeynaya laba qolo qolada dibadda inay kaga soo duushay iyo dadka iyaga u raran oo adiga jaran kara kaaga dhiganay wana arinta aan youth ka u sheegno yaan qabiil ugu lugayn qarnimada ka dooro aad baa u mahadsantahay axmed nasir waa ku jira hadda siinays axmed nasir waa soo noqonaya dhowr jeer baan u yeeray laakiin sabab soo noqonaya maxamed cali america ambassador soo dhawow waa miiga qabso assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa maqla sanafilaya sifiican sifiican marka aad baad ka imaad celinaya waxaan rabaa inaad ka soo koobo walaahay gudoomiye Faarax iyo gudoomiye Aadan iyo Professor Cabdiwahab iyo Lawyer Ahmed Nasir waxaan ka codsan lahaa inay joojiyaan anaga dhaafaan comparisonka Kenya iyo Soomaaliya laa wadan baan ka lahay Soomaaliya dhiba Soomaaliya Soomaaliya waxaan soo ahaan jirnay wadan isdoorta dad isdoorta xil waxaan soo marnay aan soo doornay dimuqraasiya xil waxaan soo marnay waan ahayn lahayn ciidanka ugu xoog badan Afrika xil waxaan soo marnay aan dhaxadin jirnay wadamada Afrika markay dagaalaan xil waxaan soo marnay aan u dooji jirnay wadamada lagu gumaysto ee Afrika hey ulumay aniga iyo ambassador America isku mar baan isku ka yidhimaysay waa suuq baan nagu dhameysay ma gara karo in hadalkii dhameystay iyo in kale waa isla dhacday xoshu jeedo ha okay uma jeedo markay isagana hadduu ku jiro hayso anigu ma jeedo hadeer hayso soo dalbado mar kale hadduu san dhameystay hadalkii walaal faraan simkan sidii saba Soomaalidu kuma haboono marka runtu ku sheega maxaa yeelay faraan waxa loogu talagalay dad macna kala afa kala diina kala dhaqana kala bulshada loogu talagalay inay dhaqankooda waxa ku ilaashadaan dad isku qabiil ah hal qabiil wada ah hal jifo wada ah isku afa isku diida isku muuqaal aan federaalka dhigaya waxa adduunka loogu shakeeyaa mid kale ku sheegay walaal waxa arintu ku saabsan xalane waxa weeyaan waa meesha Soomaali laga gubayaan maxaa yeelay marka dhinac la siga riixo yani UN ta iyo safaaradaha waxaa degan intaas oo kanbari oo security degan security kanbari sa degan oo waxay wada ku joogaan la garanayeen habeenki inta habeenki markii la gaaro waqtiga bakii laba saaxiib waxay ka dambeeyay la gaaro garoon aad cad waxa ka soo dagiraya macna intaas oo waxa ka soo dagiraya macna waxa weeyaan diyaarada ka soo dagiraya oo meeshii u socdaa degan garanayeen oo cid ka warqabta isan jirin terminal gooniya ayaa loo sameeyay oo waxa ay kala soo dagayaan war heedaha war xalal waa meesha Soomaali laga gubay halka Soomaali laga gubay wa halka macnaa yani waxa way arshabaab buu kaga sii way wa halka macnaa subaxna waxa weeyaan dad waxa arkaysaa security ay soo raacayaan South African ay jooga Italian ay jooga Faransiis ay jooga Ingiriis ay jooga Mareykan ay jooga yani German ay jooga yani waxa ka baqal baraha Holland baa jooga Holland marka waxa weeyaan haddeedan macnaa waxa way dadka community ga ku dhol xalana aan tirkoob lagu sameeyin oo vetting aan lagu sameeyin oo macnaa waxa weeyaan kabariyasha security ga aan laysan seenin
ليس أنا السين والله ما مال الفقر إذا ودك على على أنا أنا جاك قادم وحوي ودنا كان سب مدة جاي ودون كين مدة جاي ودون كين كصبرة واتي ودون كين كصبرة لو هذا شيء شيء من الشيء يا أنا قاعد طلع قربتان طلع ده قربت وحني لها حالا أنت جوكت مارتي 24 وسقبتها 24 كي جي كبر يا قادرين 24 كي جي إيش كبر ليس قادرين نينكا راس عسير جوي كاب قدفويجو يا حمر أدى أكلفويين أديو عليك استوبار دونك استينو عاصمة دي ما هذا ينقطه وباسبور عاصمة دوي ما هذا وورقد الرشال عاصمة دوي ما هذا وجامعة مركو هي عاصمة دوي ما هذا وواحد استوى أمريكا وجريد لوب من غنيسا شعب كأديق برشدة أيقاط كارية أمريكا واحد لصمية ديبوليشن وسيد النوع عصد يعني عن شيء لكن عن إثنيك هين مثلا عن هين بالبال عن هين ونير اللي بده قوي عين نقطه حد جوله السيئات مثلا بونتلاند اللي بقى والله قديمه مسمعي هاد بقول لا قدي الله وكرم الصدح كله الله ودحض الله قدي محي هاد قول الله دحض الله قدي الصدح مسعينك هذا هو دوري طبعا إنا هذان سيد قول الله ذهري هنشين وكلام سديد طبعا ما زلت هاي أي مارة تاري ما هي هوسو دميستان يعني أنا جو أركا وما أركي محي هاد إنه هدي عن نظام كسيف عن له هالجين ودي بكيني هذا ما زلت هاي إن option kale waxa weeye in si loo fududeeyo awoodda maamulka goboleedada xitaa hal gobol laga dhigo sida Mareykanka oo kale gobol kasta asagaa maamulkiisa haysta absolutely oo maamulka goboleedada marka si aysan dawladda dhexe isugu kaashan ama mabaadiida dalka aysan u dubin oo dad strong ah u noqonin hada salaahan Puntland waxay tiraahdaa saddex meelood oo dalo two third waxaanahay dhahan oo wadanka ayay dadradii waxay dhahan powerful ganahay doodaha soo kale waa xaristooda yeela karaan dhinaca qaranimada go'aanka jirka umada dadkan oo ka xumaanayaano dulmi dareemay marka aan soo koobno waqtigu waa ciliiri buu nagu sii yahay waxaanu haray 25 daqiiqo kadib waxaan xarana marka waxaan rabaa pastor Muhammad Ali isku mar baa isuu keenay labadeena adigu hadlayo marinaya Kenya iyo Soomaaliya ayaan la kambaarinaysa marka laga daayo amal soo koob haysta hal daqiiqo iyo bad waba santa sulaiman adii shiqa wa islaamiya een waxa ka waday kaliya waxa ay een Soomaaliya een xiliba soo marnay een dawladda kumeljaarka heed lagu dhisay Kenya een dawladda yala xisbi cadaay Yuusuf Maxamed oo aha ee Kenya ku shaqeyn jiray een sanad ayaa maana heed laga tagay wadanka baa loo guuray een xamar waa tagay waaye waxa uu shaqeynayaa Johor baa dhabo xamar baa la tagay een doosho baa la sameeyay hadda hormal baa gaarnay waxyaabo badan baa qabnay een ma taqaana een way kamid tahay in magaalooyin kamid ah Soomaaliya oo kamid tahay magaalada Warshiq oo gobolka Shabeelada dhexe Hirshabeelle ay sameeyaan ma taqaana isdoortaan oo consul sameeyaan oo doorto duqo magaalada tii ka dhacday waa ogtiin Puntland hadda ka dhacday sidoo kale een wadanka hormal buu sameeyay een waxyaabo badan baa la sameeyay een ila shay clear negative kama fiicna لكن هدي حتى الشيء أي واحد متقنا أو جابس كه واحد في عين الشيء جو نسي لوس حلاه مكان أي واحد نعمل سنة هاي إنسانية أي مال كتمت مال إيجوكت دولي سكر الدبيرة أي مال ولا سن أي كنن هذا المال في على الله سعده هذا هكبس كه أما دوات لا يهدى النور تعلو أنا مثلا أنا كبي حدانه عاد أنت دستورك وكم مال جاروي دستور لما استر معها وحنا نعمل سنة هاي een su'aal waxa qabnaa dad wax bartay oo ma taqaana loo yidhin ah oo hadda ila hadalkaan waaniga ogahay ay ka shaqeynayaan si loo saxilaha waxaan amiseen la saxi doono marka qalbi qeer aan u shaqno wanaagana aan shaqno marka la waajin ma dadan la ma santay taa ma santahay een ambassador keni nero kenya inta badan oo fadhiyay amsa Cali Maxamed Cali Noor een runtii waxaan rabaa inaan aan commentum bay hadalkiisu Cali Cabdiraan ayaan u hadli karaa horta waxaan ku soo aan ku bilaaw horta arrinta Kismaayo iyo dhuxusha la dhoofina iyo Soomaali maxay qaban kartaa horta arrintaas yani Soomaali xaq waxay u leedahay hatta international criminal court oo heega ku yaal arrintan inay geysa jurisdiction waa leedahay yani markii dalkaaga ma taqana environment ka saas loo baabiyo wa crime against humanity so Somali maanta markay of course dynamics ka Somali ka tagan waa dhici karta oh shit oh god wakagu ayaa nasra kuba
yaa intuu soo kaxaystay kuwa oo kaabaqabiilyaal oo meesha ka qaybgelaya shirka yaa wuxuu dhahay ama talyaaniga ha lagu dara af saddexaad dastuurka haddii kale meesha lagu kala taga laba maalinoo kale laysku haystay markii waxa umalaynaa one of the drafts waxaa la dhahay talyaaniga waa lagu dari karaa lakin markii dambeynu ka baxan umalaynaa soo waxay u fahantiin yani dastuurkan waa laydin qoray dadkii qorayna falsafiyadda waxay ahayd mataqaana madaxa in la iskuin geliya waxaan shaqaynayn hadda federaal systemkan oo kale boqol gooraa laga hadlay amin dad reer guuraa oo dowlad dhaqankeeda aan weligood aqoon federaal system se ugu dhaqmi karaan waa mustaxiil. Takalana waxay mataqaana dastuurkan seewa wiilishii dhalinyarada su-aashaas warsaday amin dastuur kenya markii dastuurkan cusub qoray oo 2010 ee qaateen soddon sana laysku haystay dastuurka kenya sidii lagu qori lahaa taariikhdana waxaa weye noomale dastuurba siduu u dhib badan yahay qoristiisa yuu u qiimo badan yahay dastuurkii laba maalin lagu qoraa laba maalin uu qiimihiisa ahaana laakiin markii dastuur laysku qabsada oo waqti badan qaata oo public participation gobolada ama dadkoo dhan ay ka qayb galaan dastuur wuxuu noqonaa mataqaanaa taariikhi ah oo dadka usoo halgameen soo dastuur oo magaada lagu qoray lix bilood ha ka filanina yani mataqaana wax weyn inuu dalka u dara waxaasuu idin taraa maa lakin waxaa weeye arin muhiim sidii dastuur oo dad reer guuraa ah loo qora waxaa la rabaa soomaali markay dowlad noqotay musolini constitutionki uu talyaaniga u qoray una af soomaali ama af ingiriis lagu bedelay musolini constitutionkiisii iyo dowladii u horreysay oo soomaali isku constitution ahayeen laakiin waxaa la rabaa dastuur waxaa weeye waa dhaqan marmar waa jirtaa arrimo cusuban in lagu soo kordhin karo dhaqankaas laakiin arrinta u weyn waxaa weeye war dad soomaali ah oo reer guuraa oo dowlad soddon afartan konton sano jooga soddon sano dowladdu wadi kari waaye see loogu hagaajina soo dastuur waxaa u baahan tihin mataqaanaa fara waaweyn oo si fiican wax u tafsiirina gabartii gabaraa warsatay mataqaanaa federal system iyo xalane soomaalida ma fahamsana idinka waxaa ka hadlaysiin mataqaanaa dowladaanaanaysaananan soomaali dhibka u weyn waa inaad fahantiin inaad tihiin dowlad tabar yar oo marba jid oo steeringka marba dhinacii loo wadi raba ee dadku u wadi karaan ani waan fahmaa mataqaanaa soomaali shucuuraa dadka haysa dadka waxaa haysa wadadinimaa haysa laakiin you must be realistic waa inaad fahantiin kenya maanta haddee rabta dowladdaas way qasi kartaa way dabagedin kartaa jabuuti oon waxba ahayn oo halqoys ka taliya yaaba soomaali sa rabta marmar yeeli karta oo daba gedin karta soo idinka waxaa la rabaa idinkoo tabar yar warseen ku gaari karnaa meesha aan rabna inaan gaarna inaad ku fikirtiin laakiin hadaas kale the issue of nationality waan ka hadalnay amin soomaali waa in loo hagaajiyaa sharci oo nationality ah nin kasta iskama soo geli kara dadkan oo jinsiyadda labaad wata oo madaxweyne noqon kara ama prime minister noqon kara ama wasiir noqon kara ama ciidanka u weynan kara ama basaaska u weynan kara yacni waa mush macquul yani it can't work waa in la dhahaa ninka hadduu soomaali ah uu jinsiyad kala qaatay waa inuu ka baxaa jinsiyaddaas register in la geliyaa oo la dhahaa uu ninkii soomaali ku dhashay from hargeysato xamar yaa jinsiyad taala soomaalidan kale ama kenya ka tagan ama ethiopia ka tagan ama dibadaa ka imaadan way shaqaysan karaan oo beecmishir waa qayb geli karaan laakiin dalka siyaasadiisa ma geli karaan ilan dal kale ka imaadeen waa dadka amin dowlad kale yee loyalty u yihiin intaasaan uga baxaya arrin falo aaban rabaa inaan kuweydiiyo waa axmed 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 iyo waxaan sii doonaa laba qof oo kalaan sii doonaa su-aashad waxaa weeye markaa axmedow qareen ma noqon kartaa arrintaasi ma mid uun wadamada ganacsiga sharci darada ku lugle uunbaa la geyn karaa miya sida sharcigan international lawga mise xataa shaksiyaadka soomaalida muwaadiniinta ama mas-uuliyiin ha ahaadeen ama yeesan ahaan waa la maxkamadee karaa iyagana hadday arrintaasi geysteen
سليمان انت انا كجو وعافي عن وزير كريم دبد جبل لنا مش نجوجين وكهذا رتز لك لك وانك جواب احمد و قاي بان مانا يا وقت انت الصومالي اني ماذا ايو ودني يدو اي كتشرتو مرور بقو اكتا هذا الشان دانها دلك الصومالية iyo sida ay ku nagaayi karto iyo dawladuna wanaaga waxa noo sameysa in himagelin ina wadankeena anaga lafteeni aan ma aragtay in dad fiican oo aan higsano oo aan in marka aad ka hadlaysaan wanaaga dalka iyo xumaanta dalka waxa noo tihiin in power baan siisan power intaan siisan waxaan ku faraxsanahay taas in mid aan idin ka rabo faarax iyo Cabdi Samad iyo Ahmed Nasir iyo inta lamidka ah inaga Soomaalida oo Suleiman iyo Cabdi Xirsi iyo inta kale kamidka ah in waa dadku dibka haysto waa kaas aan habeenii maalin ma seexano mana seexdan waxay ka hadlaan in falanqaynta oo Suleiman iyo Cabdi Xirsi iyo inta lamidka ahba waxay noo tahay iyaduna ma aragtay himigeli laakiin idinku waxa noo tihiin shucladii noo baxaysay Soomaali u laana ma ahan ina dhahdan idinkay idin waxa tahay walaalka ay kiyar markuu tabar yar yahay aad gacanta qabatood gacan qaban karto oo wax u tari karto wax dhanayta ani golaha wasiirada ku jira at same time farax iyo meesha aad codkiina gaarsiin kartaan iyo Ahmed Nasir iyo Cabdi Samad ba in aniga la igama dhageysanayo waxa la ii arkayaa inaan ama dawladda taageero ayo dawlad walba oo tibaadaan anigu taageero ahay waxaan rabaa hal talaabo oo horumar hadii la qaado guul Soomaali u soo intay anoo yar baan dawladnimada ku soo intafaacay hadeero aan weynahayna wali waa ku dhex jiraa marka anigu su'aal ma qabo waxa kaliyan idinka rabno inaad keep going noogu samaysaan arintan una aragtaan walaal yar oo dhibaateysan oo gacanta aad qabateen oo aad kicinaysaan inaad ma aragtay na tustaan meelana anagu ka hadli karin aad ka hadashaan oo aad gacanta noogtay intaasaan idin tusinayaa inta meesha ku jirtaan u sheegaya si gaara Cabdi Xirsi iyo Suleiman oo falqayntiisa aanad u jeclahay idinkana si gaaran idin salaamay iyo guud ahaanba inta magacayga taqaan ana magacoodana qaanu meesha ku jirta waa maxsan aad baan soo wasiiri een runtii aad baan kaga micnay waqtigaaga isa soo koobtay aw Xirsi aan kelmad ku siiyo inta Ahmed Nasir ayaan rabaa inuu asaguna qodobkii sharci ahaan qodob sharciyeed oo hadda su'aal aad tahay inaan runtii aan weydiiyo marka kugu soo dhaweeyo hal daqiiqo aw Xirsi ee waa maasantahay waa akhyaartana wa salaamaya Faarax Macallin iyo Cabdi Wahaab iyo Ahmed Nasir iyo akhyaarta odhan iyo Shaa Cabdi salaam kadib waxaan rabaa waxaan ku yara wareeray xoogaa maxshuumaha Faarax iyo ragga akhyaarta oo la socda panelkan ah dhinacan idin ma nihiin oo Soomaali ma nihiin bayna leeyihiin dhinacna waana tilmaamahayaan oo maxaa la yirahdaa maaragtay warsaa yeelo sharcigiini bedelo oo kii ku noqdo saa yeelo dad qashin ahaatiino ilaa Ismaaciilkaas dhicna ma leh oo bay leeyihiin ninka la yiraahdo mana ka hadlayaan gobolka oo dhan oo hadda siyaasa foorka kama hadlayaan ninka la yiraa Paul Kagame kama hadlayaan Salva Kiir waxay ka hadlayaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xamar waxa ka socdo iyo maxaa si waliba hal dhinac ah way uga hadlayaan marka waxaan jeclaan lahaa in ama ay niman Soomaali oo odayaal oo nala bunduubanahay noqdaan oo tilmaamayo oo way astaahilaane Soomaali nala ah oo dibka nala takalgareynayo oo waxaas khaldamay waxaasna waa saxmeen si cadaalad oo dhexdhexaad u leenay noqdaan ama niman daris oo analyze gareynayo gobolka oo dhan mandaqadoona analyze gareynayo siyaasada fowrti wuxuu ku hadlaysan sheegayo boolka gaame wax ka hadlaysan sheegayo halka Ismaaciil uu soo gala inay noqdaan marka waxa muuqata odayaasha meesha ku jira inay anaga si condescending ah oo yasid ah inay noola hadlayaan oo aqliga naga yasayaan hadii aan nahay Soomaalidi Soomaali oo hooyada ahayd oo iyaga ka difaacaysay xasuuqa ee dhibaatada oo dhulka ay degan yihiin raadinaysay oo u burburtay oo Itoobiya dagaalka uu qaaday oo Kenya ay u colaadisay intay tabeen oo meelo madax ka noqdeen oo dalkii Soomaaliya uu burburay markay Kenya lacagay iyo nolol ku talacday intaanada ka fiican inay nagu faajafaajoonayaan bay ogtaan taana inay naqabatay ilmaha marka Faarax Macallin waxaan weydiinayaa maxaa kale leedahay sentimentiga ma laba nin oo walaalo oo danahooda ka watasanayaan nahay mise nin daris oo ila soo talinaya tahay waliba markuu rabana ay caayaayo markuu rabana qofku rabo maxaan ku raala safanayo ama santeen ama santahay intaana Faarax fiino raasha usaka jawaab laakiin waxaan walaalaya gadaal baad ka soo gashay panel ka gadaal baad ka soo gashay waa laga wada hadlay gobolka oo dhan baa laga hadlay Mareykan baa laga hadlay Ingiriis baa laga hadlay Asiyaas Hawarqa laga hadlay Salva Kiir iyo inay heshiiyeen
iyo inay wadamada ay gaajisan markaa inaad gaalka soo gashay baan aaminsanahay sidaad raadeed waxaan umalaynaya xaajimooga xaajo waa biya inay hartu eegtaa laakiin su-aasha wax ay afrikada halkan ka dhacay toorar ma jirin laakiinse inta kale ee jawaabta weliba su-aasha dambe waxaan u daynayaa faarax horta xayiraan ku dirlanta faarax hadlin arrinta ku saabsanaad governance systemka soomaaliya waxay qaadatay waxa loo yaqaano baarlamaanta system of governance ay qaadatay soomaaliya yacni waxa weeyaan madaxweynaha waxaweye waa head of government waaye prime ministerna waxa weeyaan madaxweynaha waa head of state prime ministerna waxa head of government weeyaan marka madaxweynaha waa kumaan in jief weeyaan asaa marka yani ciidamada iyo kulii sukurta hoos imaanayaan midda ku saabsan yani prime ministerna waxa head of government taasaasaan ugu baxayaa midda ku saabsan walaakiin uu sheegay hadda uu leeyahay warnimiyo ma soomaali baa tihiin mise jiiraanka inaad tihiin walaal axmed walaal muxuu ahaa xirsi aadamow dad walaalaan hanay waa kula dhalanay ehel baan hanay waxa weeyaan xanuunkaad waan dhibayaa dhibkaad waan dhibayaa dad maanta anag kugu degta ma nihin dadkii maanta ku garab qaban lahaa oo dhinacyada kaamiraha ayaan nahnay marka adiga naftigaada xogoo isira xakamay oo micnaha u arkin micnaha yani in annaga micnaha yani mathalayn yani waxa weeyaan yani manaa banaan ka joogno dhibka maanta soomaaliya ku dhacayo waxaa maanta anaga aan usoo jeedna hadda ugu hadlayna arrimaha soomaaliya waa ka daqasha inaka aan ka daqan dadka soomaaliya ka daqanayna midda walaashi shukri ay sheegta tiri cabdiwahaabow ama faraxow warunta odayaaso walaal warunta daan qaldamay ama carabkayga isa noqday raalli haliga noqdo laakiin aniga waxaan nahay nin soomaaliyeedaan ahay nin soomaaliyeedaan ahay waxa weeyaan markaan kuley nin soomaaliyeedaan ahay macnaha waxa weeyaan waxa soomaaliya dhibay ay dhibta waxa soomaaliya anfacana way anfacdaa faarax aan ku wari jiraya horta waxa weeyaan waxaan idin hayna waa canaan waxaan idin hayna waxa weeyaan hadal lafaha gaarayo inaad ka danqato ood sida ata inaad isku dhaantay ay tahay waxaan ku hayay waxa weeyaan anigu faarax haddii idan la hadlayo lix jeer baa laisku dayin lay dilay lix jeer laisku dayin lay dilo nimanka tigreeda t p l p isoo diray niman assassination squads oo dowladda kenya intay ogaatay anoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka la kordhiyey my own security oo layidhi saa doonta ma socon kartid marka aniga aan saaliid aan u dagaalamayeyna ma aheen inaan dan faarax khaasi u leeyahay waxaan ka dagaalamayey in dhibkii uu ku sameeyey males taangiyadii uu geliyay xamar uu waddankii uu soomaaliya ku soo duulay xasuuqa iyo dilka iyo boobka iyo kufsiga uu ku hayay soomaalidii ku nooleed etoobiya ku nooleed oo somali state ku noolaaya beriga iyada eh cid kastoo soomaali cid halko qof ee sheega oo calool adeega u yeeshay uu yidhaahdo tigre eybatiin oo tug batiin a dhibka ka daaya soomaalida nin kastoo soomaali aniga arka waxay dihi war naftaada maamilbaa soo dhigatay war way ku dili doonaan way cabsadeen raggi dagaalamayay oo geesiyaalka ahaa oo xamar ka dagaalamay oo si kastaba wadaado ahaan iyo qabaa'il ahaan iyo intay isku abaabuleen horta geesiyaalka kuwaasay ahaayeen khayr allah siiyo oo dersiga maxay ahayd u qoray berigii usoo qoray ninkii hadlayay oo maalin kasta lahaa iska celiya iska celiya guriya oo dagaalamayayna faarax macalin buu adiga ma aheen waan garanaya xataa maraykanka iyo yurubka soomaalida joogta ayaa cabsi ay ka qabaan cabdiilay iyo xataa kuwii isku beel aniga aan ahayn oo isku reer hoose aan ahayn oo ku noolaa inta ayn waxba uga sheegi karin way ka cabsanayeen maxaa dhe reerkooda inta ku baabiin jiray oo ku suuqi jiray marka horta soomaaliya horta ninkii jecel baa soomaaliya ninkii khaa'in ahoo inuu soomaaliya ay baabadan rabana waa khaa'in waa cadow waa kan loo baahan yahay kurki in loo dheeraariyo annaga ciil iyo oohin iyo maxay ahayd xanuun iyo gadgadoon baan dhahayaa ma ogi faakihaysi iyo qof aan ku jeesjeesana maaha laakiin kan soomaaliga oo dantiisa garan waaye war dulli baa tahay dantaada garaan dhaheena ilaahay umaan oga cabsanayna nin shaqsi oo naga cabsanayna ma jirto la qaran kale aan ka tirsan nahay la qowmiyadda soomaalida ayaan u nahay markaad imaatay kulmad oranaya faaraxow qadiyadaa ku saabsan maya ikaadi anaa kaa xigsanaya hawshaas bismillah waxaan ogahay ciddaan ogeynna ay rabtaa inay ogaato cabdiwahaab ma fogeyn markii soomaaliya arrimaheeda darteed loo xirtay oo la damcay in la dilo laba iyo toban maalmood
وها ان ايزوليتد ان ان سبيس او كجيره ير او حلقله او مجدي ان دعوعنا لوجيستي وحنوندي او سنوليكا بسكون فرح و 6 تايمز ان اولموست ديلي مر لو لايه ددكي مغارنسا اغاركس جوغي ان سببته لو ديلينا هيت سومالي يا سومالي نيمو ان لكن waxaa jira ان اي بيليف ادم انو اوغي هي اما او استيد سينيو انو اوغي هي وا هوبال انو استيد سينيو اما اي مركان مسكحديسه كمقني دبدا ميدكود وهي waxaa jira wax la yiraahdo jinsiyad waana waxan ka hadlaynay nimanku waa kinyati by citizenship marka ayagoo kinyatiya oo hadana in kinya degan ee noloshoodina ku haysta inay sacrifice iyo khatar inta sub moojiyaan u soo banbaxaan waxay ku tusaysaa aniga ay tusaysaa id walba tusaysaa inay ka daqnanayaan ay dhibayso ay ka xanuunsan yihiin dibka Soomaaliya ka jira marka hadalkaasi ina kama qabto in nimankan odayaasha ah and I apologize on behalf of the Somali people and kelmadas and nagama geedan madaxa no saarantihiin shukri hadalkii tiri wasiirki meesha kadi kaasa no Soomaalida no ah hadal sagaad nootiin anaga indha nootiin shucla kelmada isticmaashay waxay waxa tiin bay tiri nalka iyo iftiinka no daaran waana sitting minister way oo dawladda hadda Soomaaliya minister ka ee marka idinka intaas ay oranayaa tanka shaqsiyad aan samtay ee Ahmed ayaan rabaa horta inaan su'aal aanan rabinayaan ilaawo inaan weydiiyo intaan dadka aan u gudbin mar walba soo xiraan waxaan ku daray 25 daqiiqo kale ay dhamaatay aan ku daray markii almost 50 minutes extra aan raacay Ahmed su'aasha waxay ku saabsan tahay marka la eego shuruucda caalamiga iyo qaanuunka amar ogi how much information you have marka timaado lacagta imaraadka laga keenay laga qabtay sanadkii 2018 abril lacagta saxiidamada amaanka Soomaaliya qabteen khilaaf bay keentay lacagtaasi hadeerto oo waxa dhacday in wasaaraha Soomaaliya uu amar ku bixiyay lacagtaas in imaraadka loo celiyo at the same time hadra uu yiri waraali gelin iyo apology na waan siiyay marka waxa rabaa dhinaca shuruucda apology ga waxa ku dhax jira maxaa ka dhalan kara oo yaan marka wadan siiyo raali gelin ama marka kiis iyadoo la isku haystay muran uu qof apology bixiyo maxaa ka ratimayo arinta ka waajibaad oo ka dhalanaya iyo lacagtaas halkee bay ka soo gelisay hadii loo maareeyo dhinaca shuruuc marka ka fiirso caalamiga ah oo ma tuta Sulaiman halanka la horta arintaas ay tweeted about it late in the night waqtigan oo dawladda Soomaaliya normal aan shaalka soo qorto kalaan tweet gareey لكن عجبت امين او امين يعني رئيس الوزراء العقده دي دولت قبت ورده دولت متقنا دولتي هو الرئيس العقده شرعيه يدو فيرنا سياده دلكن سي خلد العقده كو سو غشاي اما سي وها لو وها لو ودي نمن او عيدمان املينا مركز سعيد او لكن ان كترسنين عيدمدا عاديه دلكا او يونايتد عرب اميريتس ميل كامب كويسيتي لكن مره دي لعق دولد متقنا فعل كده مره دو waxay ku dhaqaaqda oo goysa raisul wazara intu iska soo baxaa dana oo dhawr apology ka bani apology international apology adaka president waxa qiranaysa khald ila gashay oo jabisay sharci oo international law dowladdii ka baad apology jira haday aqbasha waxay xaq u leedahay reparations inay warsato oo dhaado maadaama aana u qiratay ina khald naga gashay sana rabna laakin mudana hatta international law committee yani waxa jirta mudana wax la dhaa committee of nations yani mas'uuli maahayd ada xishmada mudana dowladku saas wala dhaqbaan dowlad iska dhaayada waa apologize gareenana yani wax horey loo maqlay ma yani waa iska waa flippant yani waa wax iska munaasab aan ahayn laakin dowladda dadada dowlad kale waan amin dowloyinka maalinka saxalada la iska gala waxa jirta maahayd waxa uu maleeyay sidii timid markii oo diyaarad oo skylight south korea oo ruska soo dejiyay apology dowlad yani apology abdulaziz wa normally countries don't apologize even when they do something wrong or khalada yani lama apologize kare
هذا أبورجيز قريسين وحاوي وجلبها كفريس كوستاكتي وحاوي قعما كورتاك جلبها استاكزا وعندها رالا لقادة لكن نومل أبولجي وحاكو حيقا وانا بحسيت متقانا قن أما لمانق أما داميجز سو لكن متقانا صومالي برايمينيستي دو ننو وحاس وحاس ننفهم لما إنو يأي وهم اللي متقنا إنه إسكنا بوليجيز غري سبعين أن صوحة ما سدي متقنا نن أو إسكا أدي مقال جوجو ولا يدي سبعين أن صوحة ريليشن شيب كدولو ينكا سبعين هرتا سوكر على قمة غما وأنا دولة كسو فكرتا وأنا مرا برلمان كلا سومر يا وأنا دولة مش أكون رئيس سومر تقول هذا ما دام أردنا إسو نصوف وزارتي بوليجيز كبحيننا أوساس لكن وإسكا من وحوز إلى ما أرن وصاص مدحون من برامجها أو فكر إنه نعين. أن هذا ما حصلت هاي أحمد ناس. ها إيه أرت أنا exactly قاعد أسوي شيء يسوي حويا أما بور أها وأما بور كتير سنة بس understandable وأرن أدي أت معركتي وفي عن. anigu waxaan isku dayay muddo hadda markay u yartay 10 sano aan ka yareen oo waliba aan isku dayay in aan ka dhaadiciyo Sheikh Sharif markuu ku jiray dawladda uu ku jiray Hassan Shakhorti in xiriir lala sameeyo Ruushka Ruushkana waqtigaa iyada ee anigu dad badan baan kala hadlay ilaa ay waqtigii gudbay ka inta baarlamaanka aan ahaa diyaar bay ahaayeen si kastaba u ahaayeen bal Farmaajo iyo tiimkiisa markay soo galeen arintii uu reesaan aanu isku sameeyay waxaan iri la qabsada Ruushka iyo Turkiga ee dowladda Soomaaliya haddii ma joogto way wareysteen Jiinaha ka waran baydeen waxay iri Jiinaha soona dhaweyso inda aad u dheerna u lahaw maxaa da Jiinuhu meeshay khayraad ay ku arkaan ayaga waxay rabaan in ay bilaash ku qaataan badda Soomaali badda Soomaali yaan loo ogolaanin yaan iraayantiyada ahayd hadii loo ogolaadeen waxaan u arkaa inay tahay waxyaabaha khasaarada ugu waaweyn oo hadda dhacay samahaade way xaalufinayaan way dhibaato weyn baa taa kasoo gaaraysa waan ka taliyay midaayada ka tali waxaan iray don't touch them with a 10 foot long pole when it comes to an economic pact laakiin كلش كالمة كقاضو أيضا كهذا هكردستان كقاض محيط هوب كقاض بانته كقاض تكنولوجيا بانته وحصلن أو بالبلاش الديار بكلين حرير كل لكن اقتصادية إلا أن أنا أقول لوجي كويستاجو ونحر نقضو يعني واحد كست كل جلي هاد كل مجلي كرده إلا واحد نضرب سياسة دور نبوا خدعة ويان عقلي ويان ذات كوا وسلا عم بالسكوا ذا عقلي حكمة بالسكوا ذا إلا تقدن قرط هذه أنا واد ما صنت هاي هذا ما صنت هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنتم وين سلامي سليمان إيو فارح علي إيو الشيخ عبدي رول موديل كان لما ماشي كجرا. يعني هل سؤال عن وطاء وطن كنا وبرلمان تري ويا مركا برين ميريستر كا إيو رئيس الوزراء مدحونا إيو رئيس الوزراء رئيس الوزراء مكوسو مقعاب وحان سعي وقدبية على برلمان هذا ودينا إياك كقادي كرا سيدي لو سمعين كرا إما دحوينها كليا وقفك ومقعابي يسوي بري وحيلك تغالي فربان ما اللهم سوماليا سوماليا ما أها parliamentary system سوماليا تاوان هو خلاف سنة أنا قاعد يهب it's not a parliamentary فارح بسوع مود بعد صارتي مود كقاعد وكقاعد مود كحنو صاري ده كده صاري مركع فرح وكقاعد فرح سكون بهذا سكون بس كقاعد كده كيس يوم بسهر ها بس سيستم ما أمين سني ما سيستم كده سومالي كتير أنا وما أعرف إنه بارلمنتري سيستم يعني وعنو أركا ورمي مقشان سيف عن فرح آها مركان وكاوا بارلمنتري ما هذا نينك بوبلا مانديت كهايستو ولا صوت أرتي ومدحوينه ذاتون إذا وا presidential system ما executive system
indirect votes lagu sameeyo mise direct votes lagu sameeyo qofkaas weeyaan prime minister ka wuxuu haystaa delegated authority wa wax loo diibay intii la soo cayinay he is not even a member of parliament he has no mandate for even at the constituency level maestro wuu yeertay holbu u diibay ordinarily under those circumstances wa sida hadda mareekanka ay madax wasiiraha loo appoint gareeyo wasiirka markuu raamad xabeena inuu saagreey his saxim on the spot okay dastuurki baa lagu khalday waxa la yiri wa madaxweynaha uu oran karaa in shaqada laga joojiyo laakiin waa inuu baarlamaanka uu approve gareeya mise baarlamaanka in laga keeno maxay in a motion of censure mise no confidence oo madaxweynaha marka uu approval asagana uu ku dara marka uu ku kala soo appoint gareeya dastuurkan looguma taligelin in lagu kala hagmo horta dowladnimada lagu sheegay waa kala dambeyn dowlad waa kala dambeyn kala dambeyn weyaan mar haddayn kala dambeyn jira dowlad wax allah warkeeda ma jirto marka horta kan hadda systemka jira waa presidential system and the prime minister wa delegated authority wa awood la siiyey oo lagu la siiyey delegated authority-na waa laga qaadi karaa waana lagu dhiibi karaa simple as that okay ratification-ka la sameyn lahaa oo ansixinta la sameyn lahaa baarlamaanku sameyn lahaa hadda taa haatay waa khalad aniga un arkaa markii horeba laakiin hadda haba noqotabo laakiin intuu ka joojiyo dooda baarlamaanka geeya baarlamaanka u diri karaa qofkaasi parliamentary system waxaa la dhahaa markii axzaab lagu xisaabtamo oo xisbiga haysta majority-ga hataa hadduusan majority-ga helaynin intuu coalition sameeya the leader of that hisbi becomes the prime minister sida UK oo kale and then you have a ceremonial head UK the queen is a ceremonial head well, India oo kale the president oo iska ceremonial leba ceremonial head Ethiopia naagta hadda meesha jogta waa iska ceremonial head xisbiga xoog badan unbaa qof soo saaray oranaya qofkaas no president she has no executive authority absolutely ceremony waan iyada inay maaragtay ambassadorska ay soo receive gareyso to present their papers before her lakin the authority lies with the prime minister now that is the parliamentary system because Somalia maha parliamentary system or a presidential system but then that caveat that small bit of where the prime minister cannot be sacked without the parliamentary approval umba loo baahanyahay in talaabo adag laga qabto so that now does not the appointing authority has also the sacking authority oo marka la dirayo inkastoo aan ka sii jeclahay aniga si u sheegay walaalkeen u sheegay in la hagaajiyo system sida adag kaanay oo kale aniga u dhow oo eh you have a president and you have a deputy president oo isku tigid ku soo galeen oo aanay shaqada ku kala tegi karin laakiin loo qayaxan yahay deputy president anaga kenya hadda ruto iyo uhuru heshiis maaha uhuru ma saagareen karo laakiin ruto awood uu leeyahay malaha the work of the deputy president waxa weeyaan anything responsibilities delegated to him by the president wax kaloo responsibility uu leeyahay ma jirto wixii madaxweyne uu dirsado kaa meesha igu mathal kaa meesha igu mathal gurigaada iska fadhi hadduu dhahna shanta sar gurigiisu iska fadhinaya and that's the way the law is meesha laba dibi kama talin karaan halko qof baa meesha madax ka ah marka soomaaliya teeda hadda waa khalad in la saxan way u baahan tahay oo lasii taakiidiya taakiidinta marka waxaa ka horeysa dadkii aqoonna waa la sheeganayaa oo ninka wuxuu ku oranayaa waxaanay dhaktar waxaanay injineer waxaana adeer yaalo akhrista go and read this comparative maritime systems of government and understand it ninkastuu akhrisan karaa you don't have to be a lawyer to understand it you don't have to become a lawmaker to understand it marka wa India oo kale waa tihad aan ku sheegay sida Ethiopia hadda oo kale iyada waa ceremonial president prime minister is an important person sidii kan hadda meesha jooga oo kale iyo Pakistan the same thing also yaaba maqlaaba madaxweyne xag laakiin taa way ka duwan tahay madaxweynaha marka laakiin popular mandate ku haysto prime ministerka waa appoint garan karaa he is there at the pleasure of the president he fires him and he gives him responsibility on the basis of that because asaga haysta mandate mahadsani thank you farax aad baad mahadsan tahay waxaan ku saqnaa xilliga xoritaanka barnaamijka waynu dheeraaday aduna dheeraaday wa alaykum raxmatullaahi wa barakaatu waan salaamayaa dhamaan marti sharafka Suleiman iyo sheekha oo nooda dhinaya barnaamijka walaalayaal waxaan horta rabaa inaan ku bilaabo sheekh Xirsi su'aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa sidii loo kala soocay diimaha iyo dowladda waxa la sameeyay inay wadaadadu uga hadli karin masaajidada ama meelaha wax siyaasada ama arrimaha ku saabsan muxuu ahaa dadka deegaankaas arrimahooda inay ka hadlaan
waxa ugu muhiimsanaa oo dadka lagu wadin jireen ay ahayd qodobada jumcaha. Qodobada jumcaha labada part waxa loo kala dhigay, qaybna waxa weeye in wacyi iyo caalo iyo diin looga warramo, qaybna markaas arrimaha jira. Marka waa ku mahadsantahay adigu tiirkaaga waa kasoo baxday culimada kale ma gaarsiin doontaa oo ma ogola hadli doontaa inay kaalintooda qaataan. Taas waa taas. Talabaad waxaan rabaa walaalaha ku jira ee ka shaqeynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha inaan fariin u diro. Dad badan baa blockchain and public domain weeye. Maxamed mood gal please. Haa, xafiiska prime ministerka handelkiisu waa public domain weeye, Soomaali oo dhan baa wada leh, shaqsi khaas u ma leh. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Mareykanka kiisi private-ka real Donald Trump uu kaga soo geli jiray maadaama uusan isticmaalayn POTUS buu dadka bloogay. Wasaaradda Attorney General-kaas oo dhex galay wuxuu yiri maadaama aad POTUS aad isticmaalayn aad real Donald Trump u badan tahay ma bloog garayn kartid cidna, saasaana loogala hadlay. Marka waxaan walaalahaas taasaan ku waaninaya. Ta ugu dambeysa aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo panelkeena sharafta badan ee Kenya, saxan waana dhibeen Faarax Macallina waxa uga mahadnaqayaa ninkii dib jir feerkii uu Soomaali isagoo ku matalayay uu ku dhuftay. Walaalayaal, dacwad baan qabnaa dacwadaas Axmed Naasir inuu naga gudoomo oo ninkaas meeshii aan ku dacweyn lahayn inuusan Kenya nooga soo duulaamin. Aad noo fududeysiin dacwadaasna aan Soomaali oo dhan aan maxaa codkeena ku hadlayno. Waa mahadsantihiin fursadda ay siiseen. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay xaaji. Kulli arrintaas aad ka hadashay waa arrin sharuuceed. Arrinta xafiiska prime ministerka public domain weeye waa sax, waana shuruuc caalami ah. Qofkii muwaadin laga xayiro xitaa uu dacwo karaa maxkamad u tagi karaa. Mas-uuliyiintii warbaahintii xafiiska wasaaraha kuma maqlayaan, haddana xafiiska wasaaraha ka shaqeeya kuma maqlayaan, wasiirro badan baa ku jira. Runtii concernkaas aad buu soo noqnoqday warbaahinta dowladda ah ee dadkii laga blogaranayo Soomaaliyeed ee ka aragtida duwanaa, dabcan markaas siday wax loo wado. Kaaga gaarka ah waad ka xiran kartaa qofka doontid, waa iska blogaran kartaa, ka doonto waa tuuri kartaa, laakiin waxan waa hanti Soomaaliya. Xitaa adiga mushaharkaad qaadato ee aad qaadanayso waa mushahar magaca Soomaaliya lagu soo qaatay wixii soo galay dibadda, wixii dalka soo galay ee hawo ka yimid, ee bad ka yimid, ee bari ka yimidna. Dabcan de waa wax Soomaali wada leedahay, wax dukaan adigu leedahay maaha. Marka runtii xitaa mushaharkaaga xaraan noqonaya haddii aadan dadkii u adeegin oo public servant inaad tahay aadan ogaanin. Arrintaas waa arrin halis ah. Waana run arrintaas Mareykanka ka dhacday oo ogeydeen Donald Trump lagu xukumay inuusan hal qof iska saari karin, hal qof iskama saari karo, inuu saari karin uusan laba qof baana dacwad ka geeyay keliya, waxaana la saaray kumanaan kun qof, laakiinse laba qof keliya dacwad weyna ka guuleysteen. Marka su-aashaadaas shaqxirsi u gudbi doonaa taa culimada taasaa su-aala. Waxaan rabaa shukran maanta lagacan taagay saaxiib waayo waadkiisa, laakiin dhib ma leh. Nin su-aashii waxa weeye waxay ku saabsan tahay especially dadka media ka shaqeeya anaga niyahu arrintan political difference markii timid dadka aad u horiyay oo maaragtay negative-ka aad u qoreyaan ka midnahayn dadka both local media international marka iyo xafiisyada press-ka both madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba way maqlayeen halkan ay ku jiraan dadka media ka shaqeeya. Marka niyahu sidee anaga aan arrintan how can we tone down this and write positive things about Somalia whenever such kind of things happens? Thank you. Thank you, Mohammed. Because I was aniga ugu dhawnaa wax saxaafada sidee arintan oo weelay karnaa ma weeyi karnaa ama adeenu saxafiyiin nahay. Runtii waxaan ku koobayaa intaan odayaasha aan u gudbin, taas waa mas-uuliyad horta inaynu hayno. Marka horeysa warbaahintu inay mas-uuliyad hayso wayna ogaataa sidaas loola xisaabtamayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, taliyihii xitaa ilaa xad maraso innaga mararka qaarkood ka markaasi dubaalad dheer oo ka saameyn badnaanana. Marka qof iyo damiirkii, aqoontii iyo dadnimadiis warbaahinta adduunka dhanna danay leedahay oo danaha waddankooda pius bay ku wada jira, waxay u shaqeeyaan mabaadi' bay ku shaqeeyaan. Marka mabaadi'da inagu aan ku shaqeynano hadduu de noqdo wax danley ah maalinta qada ah, amase ay noqoto dana kale oo ama qabiil ku salaysan, amase ay noqoto inaynu kaliya xumaanta aynu war u naqaano, bad news is only bad news is not a news, good news go on news weeye oo waxa wanaagsan ba waa news. Runtii waxaan rajeynayaa arrintaas inay panel gaar ah yeelato. Warbaahinta aad baa looga cabanayaa oo runtii waxaa lagaga cabanayaa weliba kicinta xumaan sheegista iyo utuuris la-aanta dalka marka dhibaatooyinka dhacaan. Waxaa inoogu filan runtii tusaale wadamadan inugu xeeran Ethiopia ka mid tahay,
oo Mareykan oo in aad u joogmo Soomaaliya aad u joogto ay arkayeen si warbaahintoodii ay u xakamaysay markii wadanka qalaalas uu ka dhacay jinay waradii hore oo ay si wadaniyad iyo mutadawacnimo ah ay u joojiyeen wax kasta oo maaragtay kicin iyo incitement haday tahay iyo fake news haday tahay oo ila xad xitaa la gaaray in madaxweynihii wadanka ee markaas xilka hayay markaa xilka ka dhigay la xiro account-kiisa si loo horjoogsado wararka beenta iyo wararka kicinta iyo wararka wadanka burburin kara Ethiopia-na maanta waa u jeedaan sida ay u xakameeyeen isku xakameeyeen dadku mana jiro Mareykan qof otobi waxa la dhigi kara marka qaar kood arma dadka la handaday ama salaaya laakiin Mareykan yaa handaday warbaahinta lama hada ayaga damir leh ayaga aqoon leh ayaga wadankooda u naxay inaga taas markayna xusaysa sidii uu jeheel ahayn ama arinta isbeddel noocaas ku sameeyay lahayn marka labadii su'aalooda kale Sheikh Xirsi ku horeeyay su'aashii arimaha culimada ee mahad uu ku weydiyay Cabdulwahaabna su'aashta waa soo noqonaya kadib laba qof oo kalaan ku soo xirnaa waa ka tagayna marka deebayna aad buu mahadsantahay بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله بعد culimadu waa indhaha ummada Soomaaliyeed runtiina shaqo aad u badan bay ummada u soo qabteen badbaadinta diintooda akhlaaqiyadkooda culture iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay ay wanaagsanayn diinta ka hor imaanin ilaalintiisa wacyigelinta iyo wuxuu sheega dhalinyarada iyo dadka aan wali in dheer garad ka noqon boorinta ay ku boorinayaan dadku inay wax bartaan dad noqdaan shaqooyin badan bay ka soo qabteen laakiin meesha gaabisku uu ka dhacay waa meesha dawladnimada waxaad moodaa fikirkii ahaa faslu diini cali dawla in uu waayadan dambe soo galay dhanka wadaadada diinta iyo civiga ama siyaasadda in la kala saaro say og yihiin culimadu siyaasa sharciya waa fiqh min abwaab alfiqh waa fiqh mustaqil ah waa rules iyo regulations iyo sharci mustaqila marka sharci leeyahay waa law qofka shariicada bartaa waa qof law bartay sharciyadu bartay tan islaamku bartay qayb kamid ayaa waxaa la dhahaa siyaasa sharciya muhiimadda ay leedahay walaaladu way yaqaaniin nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam markuu madiina tagay wuxuu ka bilaabay inuu dowlad dhisay inuu sameeyay oo create gareeyay financial system oo laba suuq dhisay suuq buu dhisay waa laga dumiyay mid kale u dhisay inuu shuruuc u dejiyay suuqi inuu sameeyay wasiiqatul madina magaaladii uu deganaa oo isagu uu markaa madax ka noqday de facto leader inuu u dejiyay wasiiqa ama warqad policy oo todoba qodob la yaqaan macruufa oo ay ku wada noolaanayaan dadka degan oo dhan wixii ugu horeeyay oo dhisana waxay ahayd markaskii dawladdu ay ka duuleysay meeshii lagu maamulayay la isugu imaanayay lagu cibaadeysanayay dadka jiran lagu daaweynayay dhaawaca lagu daaweynayay dadka wax lagu barayay iskuulka ahayd laga maamulayay mu'aamaraadka iyo dawladdu siyaasadda ay leedahay oo dhan iyo awaamirteedu meeshii ka fulaysay yacni marka way og yihiin culimadu muhiimadda ay siyaasaddu leedahay waxaa sababi kara waxyaabaha dhacay ka mid ah wadaadadii baa waxay noqdeen shidada ugu badan ee dalka hadda ka jirta hadday tahay al-shabaab iyo hadday tahay kuwa siyaasadda ku jira oo haddana siyaasadda sida qaabka daran u isticmaala badankoodu waa dad wadaada ah nimanka hadda tartamaya oo madasha murashaxiinta la yiraahdo kuwa gobollada haysta intooda badan waa dad miyuul diiniya leh ama jamaacaadkii islaamiga iyo xarakaadkii islaamiga ah ka wada tirsanaa iyagii marka in runtii loo arkay shido oo ay noqdeen dad kaba dhib badan dadka kale mararka qaarkood ka corruption badan ka qabyaalad badan ka dhibaatayn badan aanba u banaxayn dadka la arkay wadaadadii kale in badan oo kamidii waxay ka baqayaan in la yiraahdo haddii uu wadaad hadlo oo awal baan wadaad ku daalnay wadaad uu noo kaadi iskiladaas iyada ah waxaan leeyahay marar badanna shakhsiyan bay isu ilaalinayaano anigu markaan bilaabay siyaasadda inaan ka hadlo comment gareeyo wadaad badan baa ila xiriiray waxay ugu yiraahdeen sumcadaaday waxyeelaysaa dad badan baa ku caayaya misdaaqiyadaada iyo in adiga wax laga qaataa hoos u dhacaysa cagsiga ayay noqotay waana ugu baaqaya wadaadada sida uu mahad sheegay soo dhawaada walaalyaalow soo gala siyaasadda ha ka ahaanina marti commentiga saxda ah sheega dadka wajiga saxda ah u tilmaama siyaasadda saxda ana taageera kuna dhaca oo ku dhicid yeesha inaad tiraahdaan hebel waa khaldan yahay hebelna waa saxan yahay sababta laynoo aamusinayo loo leeyahay maxaa dadka waxa looga sheegayaa hebel maxaa loo caayayaa
qofkii quraanka waxa ka buuxda suurada tooba akhriya suurada tooba kulligeed suurada fadhiixa ay culimadu u yaqaaneen eebaynta suuradii eebaynta waxay eebaynaysaa ma aha gaalo kulligood waa dad muslim niman safka nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ka dambeeyay ku tukanay oo jihaadka iyo soonka intaba la jooga meel alla meeshu mar la wareegaya leeyahay waa ciyaara suuq waa khaa'iniin waa khaa'inul watan waa beerka uurka gaalo afkay muslimka yihiin nabiga leh ha ku tukan waladii tawalla kibr yani saasoo kale gaalada marka laga hadlayo qur-aanka dhexdiisa lagu cayay cutullin bacda dalika zaniim wax ka weynoo la dhihi lahaa male waa nin zaciima ninkaas hadde ogow oo ra-iisul qabiila oo maka oo dhan muctarifka iyo taa'if waa ninka ay yidhaahdeen lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim nin weyn oo labadan qaryo mas-uulka ah aada uga weyn dadkaoo dhan oo muxtaram haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa waanu aqbali lahaa inay gaaladii yidhaahdeen ninkaas isagu ah ninkaasa waxaa nebi maxamed lagu soo dejiyey sal allau wasalam oo ilaahay samada ka soo yiri waa wacal zina ku dhashay wacal zina ku dhashay shakhsiyan baa loo ataay si sharkiisa iyo shiddadiisa loo yareeyo hooyadiisa u tegay isagoo 70 ku dhow 60 iyo qadaadiic jira hooyadiisna ay 80 jir tahay wuxuu yidhi ii war ii sheeg runta ninkaas waxa uu sheegayo maxaa ka jira waa run bay tahay aabbahaa waxbama dhali jirin ninkaa hebel la yiraahdaa ku dhalay soo ma arkeysa marka yacni qof lama caayi karo macnaheedu waxa weeye inay asturmaan oo aan waxba laga sheegin dabadhilif inaan qarinno oo asturno wax macnaha kuma fadhida wadaadadu marka waa inay ku dhicid yeeshaan toos ay u abaari karaan qofkii ammaan mudanna ay dhihi karaan ninkaasa ammaan mudan matalan tusaalaan idin siinaya maanta iyo shalay waxaa suuqa haysatay lacag imaaraadka laga qabtay 2018 bishii abril 8 madaxweynuhu intaa gacantu ku haya lacagta mana qaadan ammaan buu mudan yahay waa nin aamin tuug maaha ra-iisul wasaaruhu waa markii saddexaad oo usoo bareeray lacagtaas uu yidhahda halaga soo saar meesha hala ii tiriyo halay tuso aniga hay soo marto yani laba qof bay kala yihiin qof walba wuxuu yahay waa in lagu sheegi karaa kanna waa inaad tiraahdaa aamin weeye hadday hooyadaa dhashay iyo hadduu cid kale yahay waa isugu kaamid waa run ilaahay runta in la yidhaahdo oo lagu dhawaaqo ayuu amar ina ku siiyey waajib weeye qofku inuu xaqa sheego runta sheego qul ilxaqa walow kaana mura ha qaraaraada hadduu doo ra-iisul wasaarahan inaad tiraahid lacag buu raadinayaa boob buu ku jiraa 14 bilood buu dowladda ku jiraa weligiisna dowlad ma noqon intaasoo guri buu gatay intaasoo meelood baa lagu haystaa intaasoo dhul baa lagu haystaa inta la sheego in la yidhaahdo khaa'in weeye waxaa ka dhalanaysa kan kale isaga ku xigo ka dambeeya inuusan u bareeri karin khiyaano iyo dhac iyo boob intaasaan ku koobaya wadaadadu way fiican yihiine walaalayaalow ku dhici xorsi aada umahadsan tahay waa soo gabagabeynayna mar dhow su-aashii jaamac cabdihaab ka socotay ahayd geopoliticska gobolka sida dhalinyarada soomaalida intaana dhameyn waxaan rabaa su-aal kale maadaama faarax maxaad isla joogtaa inaan raaciyo oo aan runtii barnaamijka gabagabadiisan ku dhownahay labadaa su-aalood baan rabaa inaan israaciyo si telefoonka maadaama lawada joogtaan faaraxna taas anagu waan weydiiyo faarax waxaan rabaa in aad adigana su-aashaas marka cabdihaab ka jawaabo aad su-aal kale ka jawaabto ku saabsan waad ogtahay shirki doorashada ayaa soconaya waxyaalihii maanta dooda lagu soo daray runtii dad badan oo soomaaliyeed aad iyo aad ay u dhibsadeen waxaa ka mid a in la yidhi ciidanka amison lagu rejiyo fila soomaaliya amnigeeda oo arrintaasi xagga xafiiska ra-iisul wasaaraha uu shaaciyey ama ay kasoo baxayso warar ku saabsan lana sheegay in arrintaasi ra-iisul wasaaruhu miiska soo saaray oo yidhi ammaan maaha madaxtooyada ciidanka qaranka ay ilaaliyaan ciidanka soomaaliyeed ilaaliyaan isaguna uu ciidanka madaxtooyada batalyanka ciidanka qaranka o dhan ay isweer ka hayaan oo ilaaliyaan taasu maxay ka macno tahay iyadoo hadda gacanta lagu hayay s t pgii ama qorshihii loo yaqaanay qorshaha kala guurka ciidamada amison dalka lagaga saarayo dibudhac ma ku tahay arrintaasu mid kale ma tahay dhirbaaxo kale oo labaad oo soomaalida iyo horsocodkeeda iyo dowladnimadeedii iyo halgankii dheeraa ee la doonaya in chapter 7 waddanka lagaga saaro mar kale indhaha kaga dhacday labadaa su-aalood cabdihaab taadii hore ka hore then tan kale waxaan siinaya faarax arrinta u weydiiya alxaaji waxa weeyaan runtii dhalinyarada soomaaliyeed maxaa la gudboon waxaa la gudboon marka horeysa inay muwaadin noqdaan dalkooda ay jecladaan
وحلو قد بنا قبيل كسك نافر قبيل قنوان نقوم واي يعني وتودها يا عبد الله سلطان معدة يعني هو دكس من القبيلة وحيد مسموي يعني وحوي قبيلة ومد ما أنت مشان الدكتور يعني وين عن قبيلتها كتجنا وين عن معناه وحوي موادين النقطتان ذلك وترتان وروتنا كان هذا أنجون إثيوبيا ذاتك دين رضاها واسكود بنتان أنت اسكود بدال واسكود راعي إن ودك الدفاع إن لقى الدفاع منها ود مثلا سود دولي رمتي معناها رجال بيت كه دنينا يو إن قيارات كده بابا ويكت واسكود دفاع يعني ويقول مثلا وربنا منستي دقالك وقبت ورجلي فرطوا دار قجرة وحصل وحلوين قنوا بوادين ولا بوادين ودك هذا نجعشر وحلو مثلا كذا أساس وجعشر رضا هذا مرك ذاك هذا أذن نجعلين ومعناها ده شكل أدوات وأما السويس أتاي أما كرنيل أتاي أما يعني غريس أتاي أما معناها أتاي معناها يعني أستراليين أتاي وعريس المي ما سوري ودك عريس ودك هذا وعريسة ذاك يدو عريسة ذاك يدفع عني وحتى لو كل شيء يا جيوبوليتكس ودك قبل كويس بدري يا بدر كان صعود وحلو بهاي ضد انتهك شو انت في الاستان انتهك قال لك انا الا ضح ودنك الله ودنك اللي هذا ما كان يسا انجليز كان سكمان وو ملك لو سو دوري يعني دياردي جرمك اي غرا عيان لا بقول لا استحبق لا بقول كنت معنا سنت سنتيست ايا لو وحري اوكسفورد يونيفرسيتي وحري اوكسفورد الوحري مال بنك سالجلي وعلى انك سو قرت معنا كسو تري ملك دبن وحي سو صار وحلو يقانو يعني رادق سو صارين وديارد انت سو جلين معنا حدوته إلى مركز لوغان كريو مركز وحويان دتك وين يفكر دايرد وين فكرتها ور والله إن صاحبه ومعنا الجيران كلها صومالي تو كوتري وزن قبيل كادو كوتري من قبيل كادو سن كوتري ور قبيل وحمد وحمد ترايا قبيل صد السنة وحتاد عليها صد السنة اللي انت تكتري لها صد السنة يو صومالي اللي انت تكتري لها مركز دايرد وحلو بهاي هاي إن ريفولوشن ما ريفولوشن اللي بعدها سو مركز أي سو جدا ور وذياشان كنت كوين أنا كوجر أقل لا يا بره كقول war qabiil waxaan ku adeemado in ma wadaan war qur waxaan ku adeemado in ma wadaan war in dalkiina hanta war umadiina qabsada war 13 daayra ah oo macnaha SYL ah oo ilitaayda simulatory wariba oo waxa taariif aan helin ayaa Soomaaliye isku ka dukaaminay war adigoo maanta gacan bachelor wata adigoo masters wata adigoo PhD wata adalka dadka in ka tiri laaday waxa weey war waxa qaf ha ka fakirin kali calaashada ka fakirin waxa weeyaan hadii dalkan dhayro ay adan weeydan dhayra ayaa wadan dhayra hanta ودن ضيرة أيها قبصلو هانتا هذا دلك أن هنويدان دلكين ودح الوريج دلكين ودح الوريج دونا وبذك الأيام حل دونت وبذك أبوب دونتا ورهدي تلي اللي قد بونت هاي ورهدي تلي اللي قد بحال الصومال وعيلة ذا باش بلايد اللي يرادو وحيلة ذا اللي قفر قبت هذا الله لكن دبل قبت معها ما رهدي يكون أفضل من تقبل الصومال مركب ضيرات وحقودا دار مايا وحل جينا الجوا ودن هانتا يسوي ماذا يعني وحويان هذا وحس ما يستني يقول عصب جروب وحس ما يستني تويتر يعني تويتر سبيس ما يستا دل كان أجر ماذا قبيل وحبيل أنت ما قضي عشان ما شاف فني كنت قصر ما شاف فني جواسيس واي واحد ترى ما هو سيدا كان عادي إلا بوفيا سيدا كان عادي إلا بوفيا إلا بوفيا سيدا كان عادي بوفيا وقوة فايدة مرة واحد صار الله مرة مستقبل كنا كعيا ريان دل كنا أي ثمانين أي حلوة نجيا يعني هذي وحاول كل واحد ما هو بناك دمت الجرا عرضوا كل دمت يقول قدر برنايا والله يروي دل كنا وترى والله يروي دل كنا هانتا والله يروي قبيل كتاجا والموادين النقطة وحنكون جينا يا مارتي إن فارح حنكون جينا ها ايه بي اتش دي ذا يا ماسترز كو هايستان وهي هي اوكيين ويهين ولوديده يحوغي هي ويهين يا سكرتير ويهين بس محمد تاسا ورتين كارت دعدي anyway وهذه وي تو سي وحيابان وهذا ومارتي روبلي وكذا واقعي غير قسان هذيك يعني قسان يدين شيء هل هي رسالة إنه الصومالي يا سراد يستأكد مركز أي صهر مريبا لي متبع ويري هد ويري أي من مقيسان والملي متبع ويري هد هد يكير يحبير أي بو سراد نبي كتيران كيف كهيجي بحوي راهذي برسالات هن إيش بين كيس الدهادي بحوي راهذا أنا تشوق يشاق بهاللي كمغلي ما أنا هذو صدق هذا وبيت كسر رسالات دي سوينا إنه ولا شذور رامينه بيت كهوجدن بحوي راهذا أنا تشوق يشاق بهاللي كمغلي
anigu waxa uu prime minister ka sameynayo chuq iyo chaq baa laga maqlo. way dhaaftay xisaabtan maskaxda ugu liidata baxay secondary school oo qiimaha hata dowladnimo in yarna rudimentary idea qabo nin wareersan oo maaragtay mise maskaxdiisa kale ay noqotay anugu ma fahmi karin waxaan ku tilmaamaani ma garanay kuwii hore ayaan tilmaami jirin ilaan berigaasiitu waxoogaa wasiba sibay dhaantay leh tan hadda maanta rooble aniga juuqi jaaq baa laga maqlo. Okay, I'll tell you. ayaa laga qaadaa villa Soomaaliya waxa la geynaya ciidanka la geynaya war villa Soomaaliya waxa weeyaan waa maskaxdi iyo maartu waxa weey wadnihii Soomaaliya weeyaan sawan wadnaha qof ajnabi ugu dhibaysa soo ku soo ku kuma baqtiinay fiiri farax baa gacan taaganay farxan ku weejinaya markii laga hadlay ciidamada Amazon tii anigu waan ka baxay maxay ahayd ku saabsanayd prime minister ka problem laakiin markii laga hadlay ciidamada Amazon ciidamada Amazon haddii if my memory serves me right xusuusteyda haddii ay dhabtahay oo aan wax aan muujisiinin mar hore ayaa command and controlki lagu soo wareejiyey ciidamada Soomaaliya oo amar inay ka qaataan dowladda Soomaaliya maadaama heerka amar hayso dowladda inay amar ka qaataan ninka doonaya hadda maanta horta Amazon waxay u joogaan interest gooda nimanka Burundi waxaa hadda ka hor laga hayaa inay dhaheen anigu ma ogolin inaan downsizing ku sameyno inaan ka baxnana ma ogolin maxaa waxay u noqotay budget maxay ahayd support bay u noqotay wadankoodii lifeload bay u noqotay Uganda waxaa hor laga hayaa guryahan dhisanayday baa qabyo naga weli guryihii maana dhamayn ha Kenya waxa weeyaan iyada iska badaateeda wax laga hadli maaha maxaa dhe waa hadii aan farmaajo aan hay mar hore aan oran lahaa iga baxan literally aan dhahay waa hostile maxaa dhibka ay gada ku hayaan mask iska maartay hormood ay lahayd oo ay dudumiyeen sida waxshinimada wala dhaqan hayaan musuqmaasuq ay ku sameynayaan dhuxushay ismaayil wax kasta oo rabi dekad ismaayil iyo dhaqaalaha siitu ay meesha ka arursan hayaan waxaas oo dhan mar hadii la arkay waxay dowladda xamar villa Soomaaliya inay mar hore qorto qoraal oo ay tiraahdo halay dhaafiyo weliba iyaga aan ku ekeynin oo ay tiraahdo halay dhaafiyo ko Djibouti waan ogsoonahay maxay Djibouti heel walaalba la oran jiray berigii hore anagu kulli man Soomaali markastaba inaan you give them the benefit of doubt laakiin ayaanti balxa way intaan annaga kusoo duulnay tababar u sameynay Kenya gudaheeda ku sameynay sawaarikh aan la dhacnay ciidankan aan soo dirnay wafd inta laga soo diray halkaas ee been cad been madow iyo been cad ma garanay midda si midda liis labadooda kala garanay been un adiga iska binaan ka taal oo report ay soo qoreen they lost every shred of credibility that Ismaeil Omar Guelleh had or even his army had was lost in that simple act marka iyagana waxa weeyaan in la yiraahdo un adeer yar oo naga tagay ordayna dhaafa ee naga baxaan laakiin cidda loo baahay inay inta ku dhawaaqdo waxa weeyaan dadka bilaa Soomaaliya joog dadka waxa weeyaan maxaa Abdullahi Farmaajo waa in uu xiriir isku yeelaa tallaabooyin adag arrimahan ku saabsan u qaada Amazon ma soo noqon karto ciidanka Soomaaliyeed baa dhisan dadka dooni hadda ciidankii la soo tababaray oo ciidanka qaranka oo sharafta iyo qiimaha iyo wax kasta oo dhanba laha oo loo tababaray xataa argagixisada iyo wax kasta oo dhanba si hata anaga ku anaga aan u haysan in maanta intee nima siyaasiyiin ay dhexgalaan qabiil ahaan ku dhexgalaan qaada wacaanka ku dhexgalaan fidna geliyaan waxa weeyaan waa inkaarta ku dhacday Soomaali bay ka mid tahay inkaarta iyagana ku dhacday ay doonayaan inay badaan maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed marka aniga I don't see an extension and I don't see that the presence of Amazon forces any
further process of the AMISOM contingency in Somalia were liability. Hadda ciidanka kali oo looran karin waxay ahayd musuqmaasuqa iyo qurunka iyo waxa kuma jiraan waxa weeyaan ciidanka Ethiopia for God's sake wa halka waddanku anaga aan cadaw haysin oo la dagaalmayna markasta oo rightly soo cadawna noo ah ayaa hadda xabiib u noqdeen oo aan diyaar u ahayn in Soomaaliya dibkeeda maalinta la sii wado oo ay ilaaliyaan taana waa arrin iska cad weeyaan iska cad aad iyo aad iska cad laakiin أنا واحد أنا مستنهاي إن تلاوين عضق القار حتى هذين نقطة كل إن لقى صار والله هو فرونت لين ستيتس كده بحلا قبض صار كون كنا قاد بيجوين واللجوب بدلي معي جود نوز وات ما يا مصاري لما سووا السنة يا كويس كويس ترى معي كوا أن جس ماله يا حرطوا إنترناشونال زي تركيا يا أنكاس وكلي اللي بسوا يا باكستان يا لورنكر لكن كوا إن الله صار ده في ماشة بدك هالعيد إنك سوماليا ما أنت أود ولي هودنك إنه بتبادي وحنت اللي صدق يكون أفر كنا ويل با جبهة ده مالها رودها إنه الشباب يبركون بحية جبهة ده ملك الجوان ملا حول بحية سيريز مارت أوبريشن اللي قال أو اللي قال سوا أفشار قبل جوز بحال مرة الله أفشار وأنا الله أفشار كره وين هايستن درونز كي أكستون إنه هايستن هادو هذي لا بعض إرك لك جرا إلا إنك استوان وأنا سكج على الله إن تي دجال اللي قال ده ملك الجوان إنه ملنا بحين وصار وريه أنا من عرس لوس ما أنت ما ده حضور مارتي تلا بعضك أو تريزن لوقا هذا أبو أحمد حليق جوين اللي جوي لكن على يراد ماشي أبدًا تعال خلدينا عايز من عيسى لوقا من سد حفر سن لوقا كذا بس اللي يرها اللي يري مركا أنت سنك بحياة. Thank you أديات بعد أمها سنتين وحن رنتي أديات قعدوا دارا نادت كأب أبدًا صعب البناية رنتي إسناد إن قف كستلسي كرا إس قف إتنشن لنا عن ودي ننهي ما تشرو damaantii platform kulaad fam kini ku weyn ugu dheeraaday 3 saacadood iyo kaban baan ku jirnaa waxaan markaa rajaynayaa in aan isugu afgoono shab xirsi dadkii mid xiritaan ay noo soo dhigi karto inoo dhe lana inta kaban baan ku jiri karno salaad iyo casar way naga qaybanaysa markaa runtii waxaan dhihi lahaa odayaashana waa leeb bay u tahay iyagana oo dadkii East Africa dhan jooga damaantood waxaan aad ugu mahadcelinayaa 1 o'clock in the evening absolutely ha absolutely waa xiray ay barnaamijku in akhyaarta meel walba ka soo gaadhay ee Soomaaliyeed dad badan oo Soomaali ahna wayna la joogan ayaga lafkoodu marka damaantii waa mahadsantihiin waxaan rajaynayaa inaad runtii aad inoo soo xidho shan xirsi bismillaah alxamdulillaah salaatu salaam ala rasuulillaah wa baad marka koowaad waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinayaa space-ka panel-kiisa iyo moderator-kiisa Suleyman phenomenal job shaqo wanaagsan oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa qabatay Ilaahay ha ku karaameeyo odayaasha deegaanka u ah reer Kenya laakiin qalbiga Soomaalida ka ah u dhimanaya u dhibaatoonaya madaxa noo saarantihiin shucladaas gabadhu ay sheegtay wasiirka ah bay noogu dhantahay waxaan kaloo idinka mahadcelinayaa sacrifice-kiinii halkaas uga muuqda ummada Soomaaliyeed shan saacadood baad la hadlayseen 5 hours waxaadna kala hadlayseen wax iyaga dantoodu ku jirto marka aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa dhageystayaasha tirada badan walaalaha aadka u socodsanayay laakiin aysan u suurtagelin waxaan rabaa inaan xabad idin dareensiiyo khaasatan dhalinyarada Soomaalidu waa dad hadla weeye qof walbana wuxuu rabaa inuu kelmad iyo hadal yiraahdo dad hadal la wada deeqsiin karana Ilaahay weyna ka badiyey oo dad aad u tira badan baynu nahay laakiin waxay muujinaysaa inaad kulligiin xamaasadaysan tihiin dalkiinana u xamaasadaysan tihiin una qiiraysan tihiin annaga waxayna gelinaysaa rajo waxaan leenahay SYL round 2 oo loo baahan yahay markaan inuu dalka gacanta ku dhigo ayaa tihiin oo muuqda oo run ah xornimadii oo dhalinyaro ah ayaa tihiin hadalka uu idiin sheegay Cabdi Wahaab oo ahaa ka baxa qabyaalada odayaasha anigu hal laayay dhimayo laakiin odayaashu iyaguna step aside hal yiraahdo ha ka lexdeen siyaasadda iyo maamulka ka lexdeen dhalinyaraduna ayaan laydinku akhriyin oo laydinku celcelin madaxdii berri baa tihiin inay ogaadaan inay madaxdii maanta yihiin oo aan cidina ka dambaynayn marka
وان آد بان إدين كنا إن إدين كوا أمانة يا دقيسي كترادة بدن شن ساعدو دينا كوشرتين إنتي كهذا الشيء أو فكر عبرتين أو مهتسينهين إنتي ربتيني عبرتو فكر كي فكر كودينا I hope إن فكرة دي نيورن لغو هادلي ولا دتكل عيكو هادلين وأفكيني لغو هادلي ساس معي سفكرة دي كله من سبيس كان وينو بلوضي وحان إدين بلان قادي ناني وضيا شبان الكاهي إنان إذا كسو نقن نقن دونو oo mar walba ama asbuuci mar ama bishii laba jeer ama ka badan aan sameyn doono space yadan insha Allah ta'ala waa sidaan een rajaynayno aan qorshahan ugu jirta social media hoodan waa ku jirnaa insha Allah ta'ala waan een idin salaamaya aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya Allah idin barakeeyo waxaan ku khatimaya duco dalkeena Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu xifdiyo Ilaahay wadankeena inuu badbaadiyo makrigu waa badan yahay aad baad dagaarto u badan tahay laakiin ilaahay wuxuu yiri wa makaru wa makara allah wallahu khayrul makirin aniga waxa ii muuqday ilaahay inuu markaan damcay soomaaliya inay ka baxdo godkii madoobaa oo lagu riday ay ka soo baxdo sida darteedna uu ilaahay ku aadiyay dad garanaya godka aan ku dhacnay rabana inay ina ka saaraan waxaan ilaahay ka baryayaa inuu u heeliyo rabbi subhanahu wa ta'ala inuu u heeliyo inta doonaysa inay dalka lugaha la baxdo oo ay dhulka afka u dhigtana ilaahay inuu ka xijaabo shar intii wada ilaahay iyaga ku celiyo intii khayr noo wadana ilaahay ha taban taabiyo oo gacanta ha qabto oo ha hir geliyo aragtidooda iyo hawsha ay wadaan ilaahay waxaan weydiisanayaa dawlad xoog leh oo naf leh oo ina ku wada filan oo ina wada deeqda oo qabiil iyo qabyaalad iyo kala duwanaan aan jirin oo la sameeyay oo layna ku dhakray ina ka saarta ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu siiyo ilaahay waxaan ka rajaynayaa odayaasha waqtigooda inoo huray caqligoodii iyo garashadoodii inoo huray inuu ka abaalmariyo kuwa ina kala bakhaylay ama waxbarashaanu soo qaadanay intay yiraahdeen nagu dhibaateynaya ilaahay inuu noo soo hanuuniyo oo maskaxdooda ilaahay bedelo oo ilaahay u bedelo inay noqdaan muslixiin dalka hagaajiya intaas aan ku khatimayaa dalkeena Allah inuu xafido khayr badan baa idin rajaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Salaaban good job waan ka baxaya waan mahadsantiin kulligeen odayaal waan mahadsantiin nagu salaama East Africa waan mahadsantiin xajitaanka uu xigmadda waa intaas waxaan kaloo aan rabaa inaan markale ku celinno platform kan anaga aan qaybta ka nahay waa platform Soomaali oo dhan u furan discussion kiisu open yahay aragtaan dhammaan dadka soo qayb galayna ay fikrado kala duwan qabaan runtiisa laakiin Soomaalidu waxa baraarug ah oo aad iyo aad aan raaynayno ilaahay ugu mahadcelino in dadka badankoodu maanta wanaagdoon yihiin oo runtii waxaan aaminsanahay cid u kasaysa inay xumaan si maaragtay toos wadankeeda ugu soo biso aysan hadda tirtay ilaa qofka damirkiisa la qaatay mooyaan sidaa daraaddeed waxaan ka hadlanaa waxa weeye nabad peace waxaan ka hadlanaa waxa weeye midnimo unity waxaan ka hadlanaa waxa weeye sovereignty iyo gobolnimo wadankeena iyo at same time iyo dawladdu inay socoto oo dawladnimada la ilaaliyo oo warbaahintuna ay ka qaybteeda ka qayb qaadato anaguna mar walba waxaan diyaar u nahay in wixii itacaawun oo ala beri aan ka qayb qaadano wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka shaqo xirsi end the conversation waaye assalaamu calaykum baad dhamaantiin habeen wanaagsan maalin wanaagsan asadallahu layalakum wa sabahakum wa masaakum ayna ma kuntum